وحنتكسلوا وين يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شرف جوريا ايتها ان هلكن كو كلنا مركه لاتت دوريس القادر محيدين عبدي او رير نيويورك اه اسلام مركاسنا اه شقاله عافيمات دي توريس مركه هره وكسو دوينيا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وادو هي ان وان سلام يا ولا ليال دتك سومااليد اه دمان كلوين aad baad u mahadsantahay doctoraysa aad bayn runtii sharaf noogu tahay inaan halkan kugu soo dhawayno ku dhageysano adigoo noo sharaxaya maslaxad aan anagu aan leenahay iyo dantanada aad baan ku salaamayaa marar badan ayaan wax ku leeyahay soo dhawow saaxiibayaal dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka ayaan uga hadli doonaa insha allah biidnillaahi kariim dhibaatooyinka coronaviruska uu ku hayo guud ahaan caalamka oo dhan gaar ahaan mujtamaca soomaaliyeed iyo sida wax looga qaban karo doctoraysada oo aad hore uga barateen inay barnaamij aad u qiimo badan oo wacyigelin ah oo dhammaantiin aad jeclaysateen ay maaragtay ay noo soo diyaarisay maantana insha allah waynala wadaagi doontaa haddii allah awoodda sare leh u raalli ka noqdo doctoraysa cudurkani waa sii faafaya sida hadda aan hayo oo aabkayga inkastoo tirada dalka maraykanka aanay weli ku jirin dadka dhintay aan maanta weli lasoo qorin laakiin waxa uu marayaa tiro guud 2,366,028 iyadoo dadka u dhintana ay gaarayaan 462,064 cudurkana wuu sii faafayaa bal coronavirus iyo siduu u faafayo iyo marxaladihiisa marka hore nooga waran coronavirus ka horta adi hadda waxaa sheegtay adduunyada dhammaan waaye saan u malaynayo soo maaha cudur nambarada aa sheegtay adduunka dhan aan ka hadasha aad waddan walbo si gooni ah ama waqti gooni ah ama xaalad gooni ah uu ku jiraa marka hadda united statesko kaleeta markii la fiiriyo waxaa dhimatay adiga waxaa la qiyaasayaa shalay intaan ogaa aniga 39,700 kasii badanaa dhimatay marka dadka dhimanaya tiradoodana way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso united statesa asagoo hal country isku ah haddana state kasta wuxuu leeyahay xaalad oo gooni oo markaas uu ku jiro state waxaa jiro nambaro yar ee dadkii ay qabaan state oo ay kusii badanayaan state walba mar wuxuu gaarayaa uu high levelki ama maxaa la dhahaa hotspot waqtigiisa uu gaaraya oo meesha ugu koreeya markuu maraya hadda anaga for example stateka aan joogo waxaa ladhahaa new york maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dhimashada kor ayay taagneyd oo 700,800 ay mareysa oo maalin kasta every 24 hours markay dhammaataba nambaro cusubaa lasoo saaraa marka saddexdii beri oo ugu dambeysay waxaa la ogaaday inay nambaradii sii yaraan wayaan dadkii dhimanaya oo hadda waxaa ladhahay bishan april oo maanta 19 ah markay bilaabatay ilaa iyo hadda shalay ayay dadka dhimashada ugu yareetay marka shalay waxaa dhimatay 540 qof aa shalay dhimatay saasay tahay iyadoo nambarkaas haddana uu badan yahay markii loo fiiriyay dadkii hore u dhiman jiray way ka sii yar fiican tahay ayaa la dhahooya oo macnaha nambaradii way soo yaraan wayaan dadkii cusbaay oo infectionka cusub ku dhacayna way yaraan wayaan marka waxay fiirinayaan new infectionka iyo dadka dhimanaya wixii dhan isku fiirinayaan marka hadda waxaasna waxaa sababay in la isticmaalay wax ay dhahaan social distancing ama kala fogaansho oo dadkii la kala celinayo magaalooyinkii dhan la xiray shaqooyinkii la joojiyey qofkii lagu arko cudurka meel lagu xaraynayo ama self isolation isku sameeya la dhahayo ama waxay quarantine dhahaan lagu sameynayo qofkii laga shakiyo at least 2 isbuuc oo qofkii meel la gelinayo anaga haddaan dad islaama nahayne waxaa noo fiican wixii maslaxadeena noogu jirta inaan raacno especially dadka soomaalida ah waxaa la dhahay social distanciga ma aqaano kuma dhaqmayaan hadda waxaa la sheegay in uu waddankii gaaray oo soomaaliya si xun ugu faafay oo dad la dhahayo qofa xanuunsan familkii iyo qaraabadii iyo dadkii yaqaanay oo dhan ee isbitaaladii u wada ordayaan oo ladhahay heblayaa jiran ama hebelaa jiran adigii marka qofkan jiran oo sariirta jiifo wax faa'iido gooni ah macnaha aa usoo faa'iideyn karta male laakiin waxaaba khatar gelinaysaaba inaa adigii kasoo qaadid infectionkii
familkaadii oo guriga jooga ilmahaagii hooyada walaalaha u keentid oo ujiradii markaas aad isku sii wada faafisid oo meel kasta aad gaarsiisid. Nabiga sal allah alayh wasalam wuxuu dhahay markii uu xilliga waktigaas la joogay hadda kahor wuxuu dhahay haddii meel uu ka dhaco cudurka la dhahay daacuunka magaaladaas dadka banaanka ka joogo iyaysan gelin dadkii oo magaaladaas ku jiranaya kasoo bixin. Hadda daacuunka kaleeto waa cudur faafo oo laysku darto oo bacterial infection uu ka imaadaa, laakiin qofkii waxaas qofkaas cudurkaas uu qaba taabto ama meeshuu joogay oo macnaha uu soo gaaro uu ku daaranaya kana viruskana waa sidoo kaleeto waa wax layska qaado. Marka haddii diintii lagu dhaqmaayo oo qofkii uu fahamsan yahay diintiisii oo wixii loo sheegaya uu dhegeysanaya waa inuu raacaa maaragtay wixii nabigeena sal allah alayh wasalam uuna faray iyo wixii hadda loo sheegayo dadkii aqoonyahanadii iyo culummadii iyo dowladihii iyo dadkii ay u sheegaan ay dhegeystaan. Marka waxa keliya oo viruskan lagu celin karo waa in la kala fogaadaa, dadkii maaska ay xirtaan, afka iska daboolaan, gacmihii iska dhaqaan, nadaafadii ku dadaalaan. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira dadka soomaalida ah oo ka qaldan ama macnaha aysan rabin ma hadalka inay dhegeystaan madax adag miya ama aqaan waxay tahay. Aad baad umahadsan tahay doctoraysa Khadra Muxidiin Cabdi oo reer New York ah ka shaqeysa caafimaadka. Aad bay runtii sharaf noogu tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadaada aad ummadda Soomaaliyeed aad la daba taagan tahay. Social distance ayaad soo hadal qaaday, maxay tahay social distance, maxaa loogu talagalay, maxay macno sameynaysaa? Social distance wuxuu sameynayaa hadda for example famil hooyo iyo aabo iyo ilmo ama walaalo oo guri degan oo kaleeto waa ay kasoo qaaday. Waxaa la dhahay ilmihii iskool ma aadi karaan, hooyadii iyo aabihii guriga ha joogaan, shaqadii ha ka joogaan. Qofka markuu iskoolka aado ama ilmaha ay iskoolka aadaan ama waalidkii uu banaanada maraayo ama shaqadii ooday wuxuu halis ku yahay inuu infectionkaas uu soo qaado oo gurigiisa keeno, dadkii uu la shaqaynayo ama uu interactionka la sameynayo maalintaas uu la joogay, ilmihii isku daartaan, hooyadii lagu daarto, waalidkii haddii dad waayeel ay gurigu joogaan lagu daarto oo cudurkii micnaha uu sii faafo. Marka social distancing micnaha waxaa waaye waa in la kala fogaadaa oo dadkii cudurkaas uu ku dhici lahaa la yareeyaa. Marka cudurka xilli uu leeyahay waqtigaas uu socdo uu magaalada ku jiro waa inay dadkii ay isku dayaan inaysan faafinin. Marka haddii ay dhacdo inaad bixisid ama aad magaalada aadaysid ama aad soo adeegaysid ama wax muhiim ah u bixisid keliya inaad guriga ka baxdo, marka aad bixisana inaad mask xirato. Hadda mask oo kaleeto waxaa jira maskyaal kala nooce. Hadda midkan aan hayo maskan waxaa la dhahaa medical micnaha mask waay oo qof dadka oo banaanada joogana way xiri karaan, dadka dhaqaatiirta oo isbitaalada ka shaqeeyana way xirtaan. Qofkii kan heli waayo wuxuu heli karaa mask saan camal oo la sameeyey, mujadin waa maro, maraa laga sameeyey. Maradaas adiga muhiimadda waxay tahay inaa indhahaaga iyo afkaaga aad daboshid markaad bixisid. Oo viruska qofka markuu qaadayo wuxuu ka qaadaa candhuuf ama qofka markuu neefsado particles waxaa la dhahay oo afkiisa qofka soo baxay. Marka particleskaas adiga waxay ku degayaan ama indhahaaday ku degayaan ama sankaaday ku degayaan ama afkaada ama wejigaaday ku degayaan. Marka adiga waxaad daboolaysaa sanki iyo afki. Haddii aad heli karto xataa inaad okiyaalo gashatid oo indhaha aad dabooshid waa wax muhiim ah. Anaga hadda dadka isbitaalada ka shaqeeya waxaa jira face mask waxa la dhahayo shield oo leh hadda muujeeda wax oo aad umalaysid galaasis camal u leeyahay kana markaa wejigaada aad ku xiratid waxaa aad qarinaysaa indhihii sankii iyo afkii macnaha meelaha uu dadka uu kasoo raaca waayo viruska. Xataa markii hore oo cudurkan la ogaaday waxay ahayd waxaa laga cabsanayay oo micnaha la dhahay waxaa lagu kala qaadi karaa qofka inuu qufaco kaleeto. Hadda waxaa la ogaaday beryahan dambe in qofkii hadduu xataa iska hadlayo bis asoo hadlayo xataa usu quficin oo aadi ka qaadi kartid. Marka qof aanba jiradii oo calaamada aad ku arkaynin laakiin viruski iska socdo oo caafimaad qabo oo asna aysan dareemaynin ayaa viruski faafinaya. Marka waa wax khatar ah. Haddii medical mask dadka shacabka qasab mabaha inay kuwan ay xirtaan kuma qasbana, waxay xiran karaan kan marada ah. Macnaha
هذا مرة عادي حتى انت سوق هذا سكوت بوشيت وكوش قينيسا ما قرت مركز سوشيال ديستنسي واحد كمية هذه هنا إلى سوى لست كان وضدك كلا نعاء إلى لست ترى ده قتيل تنا لقاته ترى دكاتير تلقاته واحد لغو شيء يا دي ستيت وان مثلا حدا ان لغو ده عدد كفوا هذه لغو دنين ويا وقف ومعناها قوني او لغو دنين عم يجرتو سيدي قوسك الصومالية وقفة إذا سنكرا social distance qoyska Soomaaliyeed wuxuu uga faa'iideysan karaa in macnaha hadalkii loo sheegay haddii waxyaabaha aan ka soo hadlaynay ay maqlaan ay dhageystaan in ay maaragtay gacmaha la iska dhaqo hand sanitizer hadda heli kartid hadda waxaan insinaa for example qofka hadduu dhaho dukaan uu aadaya ama uu soo adeeganaya dadkan wadamadan Yurub iyo Afrika ee macnaha ku nool North America badanaa waxaan ognahay inaan guryaha lagu wada xiran yahay oo baryahan dadkii la kala xayira laakiin waxaa qofkii maalinta sabuur kuma jiri karo wuxuu u baahan yahay inuu banaanka aado wax soo gato adeega u baahan yahay marka markaa baxaysid oo aa gaarigaada aa gashid oo gaarigaada aa kasoo baxaysid wan dukaankii aaday marka intaada dukaanka gelin waxaa sameynaya isdabool wejiga iska xir indhaha hadda ogyaalo helaysid gasho galoofis qasab maaha dad waxaa arkay intay galoofis gashteen ayagoo galoofis ugu jiro meelaha wareegaya marka waxaan rabaa inaan idiin sheego galoofiska wax uu taraayo ma leh waxaan u dhahayaa hadda for example haddaa aan intaan galoofis gashto aan meel soo taabto gacantii ayadoo galoofis ku jiro aan haddana meel kale kusii taabto macnaha waa wixii aan inta kasoo qaaday aan inta ku taabtay wixii leen sii faafin waya marka waxaa ku fiican hadda intaan gloves qaato oo aan box ama qof wax kale infection ka qabo oo taabtay aan taabto gacantii gloves ka korkiisa wixii uu saaran yahay soo ma infection marka aniga iyo gloves wato aan waxa sameynaa dad waxa arkay taleefannada gacanta ku heysta taleefankiisa gacanta ku heysta gloves kana gacanta ku wata marka wixii meelaha aad ka soo qaaday adiga taleefankaadi uu saaran yahay gurigaaba keensataba marka adoo suuqa maraysid taleefankaada horta hanjaabkaada ha ka soo bixinin make sure waxaa u baahan tahay inaad qaadatid intaada guri ka bixin taleefankaaga jaabkaada ha kugu jira ama boorsadaada ha kugu jirto gacmahaaga waxaa muhiim ah markaad dukaanka ka soo baxdid inaa haddaa helaysid hand sanitizer gaariga saaratid markaa gaariga soo gashid aad gacmihii iskaga nadiifis gaariga dhexdiisa si aada u taaban maxaa ladhaha steering wheelka aada u taaban haddii aadan helin markaas hand sanitizer uusan kugu jirin gaarigana guriga mar alaali iyo markay albaabka aad kasoo gashid gacmahaaga dhaq adoo waxba kala taabanin gacmahaada dhaq isnadiifi adiga si wixii aa meelahaas aad kasoo qaadatay aad isaga macnaha aadan familki ugu sii gudbin ama adigii aada kusii taabanin korkaaga iyo meelihii kale marka muhiim waa very important qofka inuu markasta pay attention uu sameeyo gacmihiisa meesha ay marayaan iyo meesha ay soo taabteen teeda kale wejigaada aada taabanin banaanka markaa maraysid wejigaada ha taabanin afkaada ha taabanin sankaada ha taabanin indhahaada ha taabanin annaga hadda markaan shaqada aan joogno kaleeto maanta dhan waxaan xirannahay maskaas waa daboolanahay mar allaale markaan shaqada kasoo baxnay intaan isbitaalka aan kasoo bixin wixii dhan waa iska siibaynaa waa qubaysanaynaa dhar nadiif aha soo gashanay oo aa gurigaada ka qaadatay guriga markay imaatid waxaa sameynay straight dharkii dhanaa iska wada siibay adoo qofna la hadlin wax kala taabanin haddana waa qubaysanaysaa markaas haddana dhar kaloo nadiif aha soo gashanay marka adiga waxaa ku dadaale inaad infectionkaas lacala haddii dhacday ee inaad contact la samayso ama aada soo taabatay aadan meel kale gaarsiinin xataa uu adiga kugu ekaado marka social distanceka dhan qay waxyaabahaas dhan way soo galayaan adeega ka waran gabdhahana suuqay tegayaan laba baabuur oo raashinaha lasoo iibinayaa guriga la keenaya adeegaasi dhibaata ma ka imaan kartaa marka adeegaas qofku wuxuu sameynaya hadda wixii aan soo sheegay oo kaleeto wuu is ilaalinaya ma fahmino teeda kale waxyaalaha kale oo aan rabay inaan dadka soomaalida u sheegay coronavirus uu ka baxsan yahay laakiin ilmaha hadda guriga lagu hayaa soomaalida badanaa dietka inay iska ilaaliyaan haddii aad soo adeegatid oo kaleeto
ilmahaaga waxyaabaha sugary foodka ha siinin, ha siinin cuntada maaragtay juuska, ha siinin soodhada, weliga cunugaada soodha lama siiyo, waa wax aad iyo aad uxun. Soodha ha siinin. Odo weydaa la noqda dadkii oo dhan large mileage ayaa la noqda rag iyo dumarba. Exactly, exactly. Maxalla overweightka waxaa keenaya qofkii oo guriga iska fadhiyo oo maantadan cunto isku cunaya. Xataa waxaa jira cuntada dadka markay cunayaan waxay u cunaan isku maaweeliyaan, uma cunaan baahi ahayso. Qofkii markuu cabaar joogaba ilmihii way soo ordayaan, maantadan waxay cunaan, waxay macnaha inay isku mashquuliyaan ay cunayaan. Marka cunugan marka waxaa ku weydiinaya warraba weydiin ma gaajo hayso, ma wuxuu u baahan yahay in attention kale la siiyo oo maaragtay wax kaloo ku ceyra loo sameeyo. Marka ilmihii in laga warhaayo, ilmihii guriga iska joogaan, laakiin adiga aad attention badan aad ilmihii u samaysid. Masha Allah, masha Allah, waa tala fiican aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay. Cudurka maskaxda ka waran asaga iyo dhibaatada cudurkan uu leeyahay ama guud ahaan dhibaatada naga haysata haddaan Soomaali nahay. Wallaahi haddaan Soomaali nahay, cudurada mental healthka waa wax very very important oo aad muhiim u ah. Laakiin anaga dadka Soomaali haddaana waxaan qabnaa waxa la dhahay taabu. Taabu micnaha waa wax laga xishoodo ama la qariyo ama aan dadka lala wadaagin. Hadda qofaa intuu jiraday oo waxaa arkayna caadi ahayn oo wax saki yihiin oo la dhahayo qofkan waxnama qabo uu iska fiican yahay. Baryahan dambe Soomaalida waxaa ku badatay dada qofaa xaas nina xaaskiisa dilay, qofaa ilmihiisa dilay. Qofkaas waxaa laga yaabaa markii hore inuusan helin caawinaadii uu u baahnaay. Dadka Soomaalida cudurkan mental healthka wuu ku badan yahay, laakiin way qariyaan. Waxyaabaha aan la yaabanayo taas ka mid tahay ma aqaano waxa loo qariyo, mana fahmi kari. Hadda qofka markuu jiran yahay waxaa ogaataa maskaxda inay tahay qayb ka mid ah jirkaaga. Maanta haddii adiga ama wadnaha ku xanuunayo ama blood pressure aad qabtid ama kansar ku hayo ama kiliyaha aad ka jiran tahay, waa sheegnaayo inta ay xanuunayso caafimaada qofka raadsada uu dadaalaa. Laakiin maskaxdii hadday ku xanuunayso maxaa loo qariyaa? That's su'aasha aniga aan qabo. Maskaxdii waa jirkaada qayb ka mid ah, caafimaadkaaga actually meesha ugu muhiimsan waayo. Qofka bini'aadamka oo ka socdo oo functionkiisa ka socdo, wax kasto emotionka uu ka imaanayo, dadkii communicationkii maskaxda uu isticmaalayo maskaxda ka imaataa. Marka haddii adigii maskaxdaadi aad rabin inaad daaweyso ama keergareyso ama xataa aad qiratoba inaaba jiro ku hayso, waxaa jira waxa la dhahay anxiety, waxaa jira depression, waxaa jiro waxyaabo kala badan oo cudurro maskaxda ku dhaca jiro. Laakiin waxay muhiim ah qofku inuu ogaado ama uu jiran yahay ama familkiisa xataa ay ogaadaan, markay arkaan inuu qofkan wax si kiyihiin ay sheegaan ay caafimaad la raadiyaan. Laakiin haddii la qariyo oo la dhaho qofkii oo jiran oo la dhaho wuu fiican yahay ama meel ma xanuunayso, heer markaas wuxuu gaaraa oo qofkii aan la celin karin oo kasoo noqosho aan lahayn oo maanta qof xaaskiisa dilayo ama ilmihiisa hooyadiis dilayo ma u malaynayo in macnaha waa ognahay inuusan qof caadiya uusan ahayn. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira looga hortagi karo, stress badanaa jiro, especially hadda intii guryaha lagu xiran yahay waxaa batay violence ayaa badatay, dadkii abuse-ka samayn jiray. Codkaaga naga dhumaya internetka. Mii maqlaysa miya? Ayaa malaha. Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqlaysa? Haa, hadda sabacana ku maqlaa hadda. Haddaad nagu soo celin karto wixii dhaafo dhan. Micnaha waxaan ka hadlayay cudurada maskaxda in laga hortago oo dadkii la daaweeyo oo la raadsado. Waxaa jiro qofka in daawo keliya la siiyo maaha, waxaa jiro inuu dad lala hadlo oo micnaha aad dhibaatadaada u sheegan karto oo mental health coach la dhaho oo aad la sheekaysan karto oo qofkii uu iska bixiyo macnaha stresskii ka buuxa uu iska bixiyo.
هذا ما سنتا اكسرسايز ككور مركه جوجل الجوجا اما انت حيراد عن هذا اللي جوجل مخو فايده ليه اكسرسايز كفائدين بدن ايو ليه هي وما عرفت ددكي ان ما دام هذا جوري اللي هو دحرن هي او عمتدي اللي اسكو عناي وحا لو باهن اكسرسايز كي ان لا بديو ما عرفت سفي عن لو دالو adigoo gurigaada joogto ayaa waxa jira exercise badan oo asameyn kartid oo gurigaada ku dhex sameyn kartid ma aha kaliya inaad gym aado hadaa aqoonin sida exercise loo sameeyo waxa sameyn kartaa in kulligeen waan aqaanaa sida in social media loo isticmaalo in qofkii at least aan aqoon hataa wuxuu yaqaanaa soo Facebook soo galo ama Snapchat uu sameeyo marka qofka markuu wax ka maqan yahay uu raadsan karaa hadii aad YouTube ka gashid oo exercise ili aad type gareysid intaas oo milyan oo video aad ku soo baxayso oo ku saabsan exercise marka tartiib tartiib wuxuu leeyahay bilaaw dhexdhexaad meeshaas aad ka baran kartaa adigii wixii inaad time and effort aad gelisaa u baahan tahay marka waa la sameyn karaa jirkana bini'aadamka waxyaabo badan oo markuu exercise sameeyo hormones badan uu soo daayaa oo maaragtay endorphins la dhahayo waxay ka caawisaa xanuunada ee macnaha jirka xanuunkii uu adkeysanaa maxaa la u relax gareynaya maskaxdii adagayso jirkii adagay dhiigii aad soconayo marka waa u baahan tahay inaad exercise sameysid ka waran dadka lugeeya ee raba inay inta baxaan banaanka u baxaan lugeeya ma cudurkii ma ka badbaadayaa mise guriga ha lagu sameeyaa laadaan la bixin wallaahi bixitaanka in horta state walba sharci gooni u leeyahay ma aqaan in anaga hadda state kan joogno qofka uu bixi karaa waxa sameynaysaa adiga waxa muhiim ah markaad bixisid inaad ama keligaa baxdo oo aadan group raacin kow inaad adigii isdabooshid oo aad mask xiratid oo hadda marka meelaha lagu socdo waa aragtay badanaa waa meelo iska banaan oo xaqiiqada ah ama geeda iyo xasle oo dad badan adiga contact lama sameynayso keligaa ayaa tahay ma fahmino marka ina waa socon kartaa cabaar isku soo soco soo noqo laakiin meelaha playgroundka la dhaho in ilmihii la wado oo lagu soo ciyaaro lama ogolo laakiin socod keliga adigaa soo soconaysid waa lagu ogol yahay maadaama aadan riski gelinaynin macnaha dadkii kale inaad contact la sameyso ama aad cudurkii adiga ama qof ku daaratid ama aad adigii soo qaadid aad umaasan tahay baraarujin rujinaysa cudurkaar intuu socdo xaaladu siday tahay maxay baraarujintaadu noqonaysaa wallaahi baraarujinti macnaha way iska badan tahay waxyaaba badan aa jiro ay dadki ay sameyn karaan hooyooyinka iyo aabbayaasha ha miyay maqlaysaa si wanaagsan familada waxaan kula talinayaa especially aabbayaasha inay ilmahooda iyo reerkooda ay wax la qabtaan ay familka caawiyaan qofka hadduu shaqo ku maqnaan jiray badanaa hadda gurihii aa la joogaa shaqo ma jirto aabbayaal badan oo waxaa jiro maaragtay khayr allah siiyey shaqooyin badan qabta oo shaqeeyo laakiin markii ay guriga imaadaan ayagii isku maleeyo inaysan gurigi aysan shaqo ku lahayn waxaa ogaataa guriga adiginoo ku nooshahay daa aabihii tahay raashinaa ka cuntaa dharkaadia lagu dhaqaa maxaa la dhahaa wax kasto qayb oo ka macnaha familki waa shirkad qayb oo familki ka mid ahaataa adiga marka waa inaa adina qaybtaada wax ka qabsatida hooyadii hadday jikada ku jirtay cuntada karinayso adigii waa inaa guriga vacuum garaysaa waa inaa dharki dhaqdaa haddii jikada ee maamada ee u baahan tahay in laga caawiyo waa inaa jikada gashaa daa taqaana inaa wax karisaan san maalmaha qaar adiga kari jikada gal maxaa ayaa ku diida qofka inuu wax barto oo wax kariyo ma aragta ama oo wax qabsada waa wax asaga anficaysa naftaada macnaha ee korinaysaa waxay kaa dhigaysaa qof oo independent ah ma garato marka taas ayaan kula talinayaa dad waxaa jira ma aragta oo jikada waxaa maqlay dad hadda ka hore ii sheegaya gabdho igu dhaha aniga haddaan cuntada kariyo xataa odagayga ma laga yaaba inuu intuu jikada galay oo cuntadii soo qaato bal ka waran adiga intaa kursi fariisatid wixii lagu kariyo sugaya in lagu saxan ugu soo shubo ka waran waa adag tahay aad u adag tahay aad aad iyo aad u adag tahay adigii waa adigoo gurigaada u malaynaya inaa marti ka tahay camal iska dhigaysid
ragan weeray inta dharka gaabsadaan guriga la dhaqo oo gabadha la dhaqo oo ilmaha la sifican ee maqasha Hello. Ah, mi maqla. Toraysa. Wa ku maqla ya ku. Ah, ma kan in camera da da frozen no kala kan wa ku maqla. Ha ma sha Allah. Ka waran marka in hadii marka exercise oo maqo korta ragu hadii inta dharka gaabsadaan guriga la dhaqo oo gabadha la dhaqo oo dharka la dhaqo oo maaragta meel walba la nadiifiyo oo darbiga la dhaqo oo suuliga la dhaqo oo so exercise ma han. Exercise fi anwa waliban wa exercise oo adigina ka faa'iideysid dad faamilka adina aad ku caawinays hada qofka markuu uu meesha fadhiyo oo video daawanayo oo maanta dhan TV ga fiirinayo oo siyaasad iyo wax ku mashquulsan yahay waxa la dhahay hada waxay sameeyeen study badan ay sameeyeen oo waxay ka hadlayeen shaqooyinka ma aragtay dadka ka shaqeeyo kala ofisyada fadhiyo kala to waxa la dhahay every hour oo qofkaas fadhiyo wuxuu la mid yahay qof caafimaad ahaan markii loo fiiriyo wuxuu la mid yahay qof oo sigaar cabaayo kaleeto marka waxay sameeyaan macnaha baadhiga effective uu leeyahay fadhigan ka hadlaya ma garad sax marka waxay sameeyaan cabaar markaa fadhiisid qofku waxa la istaag oo maaragtay ha fadhin maanta dhan marka 40 minutes 30 minutes fadhiis istaag lugihi dhaqdhaqaaji macnaha waa shaqaynaysa ma socon kartid laakiin isku day inaad baadhigii activity u sameysid oo lugahi nuuxnuuxisid gacmihii dhaqaajisid istaagtid xataa hadda waxaa soo baxay in miisas yar ama oo kombiyuutarka intaa saartid aad ku istaagaysid intaa fadhi lahayd marka intaa maanta dhan TV hor fadhi lahayd of course inaad intaa istaagtid dhulkii xaaqdid gurigii hoover ku sameysid alaabta dhaqdid dharkii dhaqdid ilmaha dharkooda laalaabtid wixii aad kala habaysid taas adigana exercise ku noqonay gurigaadana iyo ehelkaadana waa ku caawinaysaa jacaylkuna waa sii kordhaya gabadhu markaa way dhoolla cadaynaysaa soo maaha si fiican of course maxaa dhacay qof ku shaqaynaya ku caawinayo oo wax kula qabanaya iyo qof meel iska fadhiyo adi le wax kaasuga isku mid ma dad baa sigaar caba kuwaa shiishada nuuga kuwana way qayilaan dhibaatada cudurku u leeyahay wallaahi sigaarka shiishada an waxaan rabay inaan ka hadlo specially shiishada ama english lagu dhaho huka waxay dhahaan waa wax reely dadka soomaalida ay daciifsadaan ay ka dhigtaan inay sahlan tahay xataa waxaan maqlay dad dumar waxaaba jira wallahi hadda shiishada cabo ilaahay naga cafiye dembigooda shiishada waa wax aad iyo aad u xun waxaa la yiri sigaarka ayadaa ka daran bu maxay uga daran tahay waa wax qac badan hal mar soo saaraya oo waxaa lagu shidaa maxaa la dhahaa charcoalka waxay dhahaan ama oo dhuxusha ay dhahaan aa lagu shidaa gas oo sun ah oo carbon monoxide la dhahay ay sameysaa carbon monoxideka waa gas aan smell lahayn laakiin dadka wuu dilaa waaba dangerous xataa xiliyada maaragtay oo winterka ah dadka qaar hiidka markay daartaan wuu sameeyaa marmar intuu banaanka u bixin lahaa uu guri kusoo celiyaa ama dadaa qofaa wuxuu qabaa gaarigiisu isaga ogeyn intuu kiciyo uu iska ilooba hadda ka hor newska moog inaa ka maqateen dad badanaa amerika ku dhintay oo carbon monoxideka u dilay qofaa intuu garaashkii gaarigii kiciyo iska hilmaa markaasaa qaacii iyo wixii dhan gurigii usoo galay dadkii dhanoo guriga joogeen oo dhintaa la arkay because ma aha wax ma aragtay uu kusoo uraaya aad dareemaysid ma aha marka shiishada carbon monoxide ay sameysaa carbon monoxideka intuu aadaa marka wuxuu aadaa adigiyaal aa cabaysa sooma marka cabtid wuxuu kuu galayaa sambabadu galaya wuxuu keenaa lung cancer cancer uu qof ku ridaa cudurka number one cudurka oo nimanka ay u dhintaan markii la baaray waxaa la ogaaday inuu yahay lung cancer ama sambabka cancerka galo qofka caadiga ah oona sigaarka ama shiishada cabid markii loo fiiriyo qofka cabo shiishada qofka shiishada cabo wuxuu riskigiisa oo kansar uu ku dhacayo waa boqolkiiba 30 waaye laakiin qofka aana cabin boqolkiiba 1 waaye marka isku fiiri 30% risk inuu kansar kugu dhaco ay shiishada kuu keenaysaa
wax ma aragtay waxay kaloo ay keenaysaa waxyaaba kale oo ay keenaysa waxay tahay inay familkii aysan habi isku ahayn ay isdagaalaan ay ma aragtay dhib uu dhexeeya lamaanta dhan because qofkan markuu baxo oo shiishada cabaayo waa waqti uu familkiisa iyo reerkiisa uu ka weysta gareeyo maaragtay dad kale lasoo qaadanaa intuu ilmihiisa la qaadan lahaa. Waxaa kaloo jirta waxa markii laysku fiiriyey sigaarka waxaa la dhahaa qofka markuu hal sigaar cabo waxay cabireen qaaca ay cabireen ee uu sigaarka ka imaanayo. Qaaca sigaarka ka imaanayo waxaa la dhahaa markii la cabiro 500 mililitar ama 600 mililitar uu gaaraya. Laakiin shiishada qaaca ka imaanayo 900 mililitar waay, bal isku fiiri 500 iyo 900 isku fiiri. Waa adoo 900 oo sigaar hal mar cabay oo markaa shiishad soo cabtid. Yaa marka cudurkan hadda coronaviruskana intuu wuxuu dilaa ama uu qofka ka ataagaa sambabkii. Marka haddii adi sambabkaagii uu mar horeba adi aa soo dishay oo intaasoo 1000 oo sigaar ah maalintii kusoo cabaysay waa sambab jiran oo already daciif ah. Marka adigi markuu coronaviruskii kugu dhaco ilaaha kuu naxariisto waay, marka situationkaada dangerous noqonay oo dadka high riskigaaba ku jirtaaba already oo sambabkaadi waa markii horeba dhaawac u gaarsii macnaha aa soo gaarsiisay. Aad ba umahadsan doctoressa Cabdiraxiin Ciise waa ku salaamay agaasimahayga wasaaradda warfaafinta. Aad waxaan u jecelahay inaad maanta nala joogto. Khatar ayaa jirta doctoressa, gaar ahaan wariyaasha Soomaalida haysata. Waxaan arkay maalin wata bukaan cudurka coronavirus ugu dhintay magaalada Muqdisho, wariyaal sariirtiisii tagaya, qolkiisii jiifka tagaya. Sharciga saxaafaddu ma ogola taas horta. Waxaa ka fiicnaad qofkaas inuu isbitaalka tago, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka uu warka kasoo qaato. Ta kaleeto qof cudurku ku dhacay wax hadda la qarinayo investigation journalism wax lagu sameynayo ma ahan. Qofkaas madayacu u dhinta mise uma dhiman waa si gooniya, laakiin gurigiisii inaa aado iyadoo maantay anu halkan joogaan investigation samayn karaa. Qofkaas wuxuu u dhintay, waxaan wici karaa wariye meesha jooga, waxaan wici karaa dhakhtarkiisii, waxaan wici karaa xaaskiisa, laakiin muhiim ma ahan inaan gurigiisii tago. Marka hadda waxaan arkayay niman wariyaalo aan jecelahay oo saaxiibanahay oo qof kaloo wariye ah wax u dhexeeya marahan sariirtu jiifa, qofkii cudurkii ayaa lagu sheegay mee qolkii kula jiraan, weliba marxalad adagu ku jiraa leeyihin wariyaashu. Marka qof cudurkii qaba inaan u tagno booqanno, weliba aan hubno, haddiiba lagu qariyo lagu yidhaahdo cudurkii waa la qariyey, waaba macne oo qofkii hadda 14 ciishaad noo sheegteen inuu qofku qaadi karo inta uu soo ridanayo. Qof sariir u jiifa oo wax noo dhexeeya aysan jirin, muraayad noo dhexeysa aysan jirin, galoofis fiican xataa ma wataan, dhar ma wataan, shaatigiisuu wataa wariyaha agtaagan, bal ka waran sidee cudurkaas u faafi karaa? Wallaahi wax saad ah waay, waa wax laga yaabo. Maxaa yeelay cudurkan dunida intaan ka aragnay dowladihii waaweynaay oo haysteen maxaa la dhahaa wixii oo protectionka ay ka gashanayeen ayaa controli la, oo dadkii anagoo isbitaalada ka shaqeynaynay oo maanta dhan mask wadano, indhaha noo xiran yihiin, wejigii noo xiran yahay, bac dhac gelayno, haddana saasay tahay waa dadkii wuu ku dhacayaa viruskii. Waa virus infectious ah oo maanta adoo intaasoo dhan isdaboolaysa still meel uu kaasoo galo wuu kusoo gaaraya. Dadka actually oo ka shaqeeya isbitaalada waxay xirtaan wax la dhahayo N95 ama respirator loo yaqaano, waxaa laga xirtaa cudurada faafo sida maaragtay TB oo kaleeto oo macnaha droplet precautions ama airborne la dhaha macnaha, oo waxaa loogu talagalay inay viruska dhan kaa xirto. Dad xataa sometimes kaas xiran ayuu waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Marka ka waran adigii ooba waxba xirneen oo iska socotid oo qof viruskii qabo gurigiisa ugu tagay, ka waran adaa raadsatay, waxaa kaloo aa riski gelisay familkaadi, dadkii aa la shaqeynaysay, shacabkii adduunyadi Soomaali communitygii dhan ayaa riski gelisay. Oo waxaa sababi kartaa boqolaal qof oo adiga aa contact la sameysa inaad cudurkii ku wada faafisid, iska daa dad wax aa u faa'iideysade. Adiga journalistaha waxaa micnaha ku fikiraysaa inaad wax fiican samaynayso, laakiin wax fiican ma samaynayso.
adaa nafsadaadii aa khatar ku ah aa khatar gelinaysid dadkii kalena khatar weynaa sii gelinaysaa. Marka ma aha inaa u tagtid, ma aha inaa soo booqatid qof oo isbitaal joogo oo coronavirus qabo. Xataa hadda waxaa la sameeyaa dadkii kale oo jirooyinka kala qabeen ayaaba xataa la iska ilaaliyaa, because qof qababa ma ogidbo. Marka qof kastaba kasoo qaadba inuuba virus qababa oo ka dhaqaaq, macnaha taas waxay faa'iido gelinaysaa in cudurkii faafintii oo yaraado. Especially hadda anaga Soomaaliya, waddankeena waa waddan daciif ah, waa waddan maxaa ladhaha dhaqaalihiisa yaryihiin, shacabkeena waa dad iska wada masaakiin ah, ma haystaan waxyaabaha PPE-ga ay dhahaan ama personal protection equipment-iga ay dhahaan, ma qabno. Marka dadkii Soomaalida waa inay boqolkiiba boqol ay taxadir gooni ahay sii sameeyaan. Waa gartay baraarujintaas haddaad noo sii wadi karto, ma sawiraan raadinayaa intaana su-aasha xigta ku weydiin aan hadda aan baraha bulshada ku arkay oo aan rabo inaan nala wadaago hadday ii suurtagal noqoto aan shaashada soo saaro. Marka dadka wariyayaasha kaleeto, kolley qof walbaba oo wax baranaya ama waxbarashadiisa waa inuu yaqaanaa inuu is ilaaliyo. Hadda qof adiga maanta wariyaha waxaa ka socotaa meel gooni aan ka socotaa, maaqaan wax loogu magacaabay journalismka, kolley qof walbaba meel gooni u shaqeeya. Marka dadkii adiga aa u shaqeysa waa inay ay qabaan plan covidkaas sidii protection loogu sameyn lahaa. Shaqaalahaas kambani kasto wuxuu sameeyaa protection plan inuu isaga soo saaraa oo shaqaalihiisi dhahaa kan ma la samayn karo, kan lama samayn karo, cudurkaanaa jiro, waxaan inaa sameysid ma aha, kan inaa ka fogaatid waay. Oo dadkii waxbarash macnaha education loo sameeyaa, oo dadkii wax la baraa, shacabkii wax la baraa, kambani kasto shaqaalihiisa asaa ka mas-uule. Haddana saasay tahay, qofka nafsadiisa asaa kasii mas-uule. Marka Soomaalida waxaan ugu waaninayaa, aan u sheegayaa dadkeena walaalayaal, hala is ilaaliyo, hala taxadaro, wareega badan meelaha la taagtaagan yahay, maqaayadaha la fadhiyo, cudurka laysku faafinayo hala iska ilaaliyo. Cudurkan ma yaqaano qofkaana muslim ah, qofkaana Soomaali ah, qofkaana walaalka ah, ma yaqaano. Waa cudur halis ah, dad badan oo wada masaakiin ah oo wada jiran oo jirooyin qabaan oo maaragtay haysanin caafimaad fiican haysanin ayaa Soomaaliya buuxo. Marka dowladdu sawirkaas hadda qof haddaad u jeedi karta sawirka meesha saaran, waa ujeeda waa dad badan qaba. Xataa dhakhtarku protecti badan ma haysto, wariyaha waad u jeedaa, gabar kaleeto inay iyaduna wariyaha kaas wey, wariyuhu waa kaas. Wariyihii asagaaba qofta hoosta ugu jira, dhakhtarkiiaba kasoo dhaqaaqayba, iyo qofka kaloo kasii horeeyo, ayagiiaba very close ku yihiin oo qofkii hoos ugu jiraan. Waa wax qaldan. Maxaad tala siinaysaa wariyaasha qaabka u shaqeynaya ee dadaalka wada, dadaal bay wadaan, waddankiibay u shaqeynayaan, hay-ado iyo taxadar badan ma haystaan, way qalbi wanaagsan yihiin, laakiin naftooda maxaad kula talinaysaa? Wallaahi naftooda waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan. Hadda qofkaas wariyaha qasab maaha inuu qolkaas galo, aniga taasaan aniga ideadayda ay tahay. Maxaa yeelay isbitaalka wuxuu leeyahay records, uu leeyahay, wuxuu samayn karaa shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya intuu la hadlo, wuxuu dhihi karaa meeqa qof ayaa joogo isbitaalka oo looga shakinayaa inuu viruska qabo, meeqa qofaa dhimatay, dadkii maxaa u qabanaysiin, maxaa idinka caawin karnaa anaga haddaan nahay bahda ma aragtay oo journalistyaasha haddaan nahay. Yacni ummaddii maxaan u sheegaa, dadkii maxaan ku wacyigeliyaa, xataa asaga oo idea sameysto oo raadiyo oo research uu sameeyo, maanta internet aa jiro, wax kasta faraada ku heli karta adduunka. Dowladahan uu viruska uu ku dhaco kaleeto ayaa wuxuu ka samayn karaa study, waxay sameeyeen protectionka ay sameeyeen, isaga ilaaliyeen waxyaabaha social distancing la dhaho. Marka qofkaas wuxuu focuska saari karaa inuu awooddiisii iyo macnaha oo warbixintiisii oo u isticmaalo inuu shacabkii wacyigeliyo. Maahane ma aha inuu inta qol galo oo asagii viruska soo qaado oo naftiisa u haligo. Aad baad u mahadsan tahay. 1-7 wax la yidhaahdaa mar walba dhakhaatiirtu na weydiiyaan, haddaad noo sharaxdo.
والله انا ما فاهمين ما كوده قفكم وانت مركز جرديس، قفكم مركز جرديس لو ودينا للي يا هيرك الجرد هذا شرح. ها ما يعني وحي سمعان سؤال ويني ويديان قفك حدا مركي او ان او او كل عو كليت عذرك ولا وريسا ان قندا قندا مكو هيسا مقفع مكو هيا ان نفت مكو دغيسا هذا وحس وحجرو ان على مدوين عصب ولا أجادي أو إيه حتى ما عرفت قفكي إنه وين أيو إن اسمال كي وحي ما أورين أيو أما عنده دمركو عنا يموسو عارفه سو أما تيستي يا كده ما أيو إن ده كقار عذره ده على وش كده عك إن شو بنا كده عايو مركا ما لين قسمه دام عذر كان عذر عصبيها وحال أجادي وحياه بدن ومركا ورا عن الأجين وهذا سيفا فايو إن مركا إن كو صوب حيو حال ده هاي إن قف كان إن وقف عيا مكان ده هيسو ضد كيو حلقة ده قاعد كان ده حلو قالي قف كي أسوق وعلامة إن قبين وجرنين إنه عذر كفافين كرو مرك إن لس إلى ليو that social distance كمرك ساس ومهم كنا قناعة و وحلقة يا بقى ده أوجين إن ضد بدن ضد باريسو أكيل على سو ونجارة أو أمر هاي سو أو أدلة هاي سو ما ليه فيتامين دي كوي رالي رد سيس فيتامين دي محوية هاي قفا من سؤال هذا ما شان كآخرنا قفا وفي سوقر إلهي كعب صد يعني عذر كان كفارته على صدره سؤال شيء ويديني السوابي وما فا ما بكون مقلين بيقول صح عليا بنا قف كاس صح وسوقر ولا ليالو وقذا إن إلهي أساب القرآن كي سنو وش يا جب أو كل هاي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة يعني ما حالة جوا ذا فتنة ذا بركي دعوة وحي أوقات ضدك كلية أو كفارتا أما ضدك ذا واحد ظلم يقلي إنا سكور دعينين بكوز أبيجي مسلم أضوئه أو كور دحنال ويكور دعيسا ما حالة لك أبيجي بضدك عذر كان فيروس بني آدم كهيومن كقف كستون أو لايف وكور دعا أو نول معناه living objects ku ku dhaca xayawaan ku dhaca bini aadan ku dhaca virus ku xub ku nool yahay asaga jirka bini aadan ku nool yahay marka hada adigi aan nooshahay oo qof aad tahay yuma aad tahay anigi waxa aan muslimina ahay igu ma dhaceyso ideas ma aqaan meel aad ka keentay marka islaamki iyo dhana ku dhacay hada hadii adduunyada aad fiirisna aragto and kili wadan gaal kili kuma dhicin wadamada islaamka dhana ku dhacay Soomaaliyo hadda wadankaaga oo dadkaaga ah oo buu ku dhucayaa Soomaalidi oo walaalaha ahayd oo luqadaada kula hadlayso diinta kula qabtay oo ku dhacay oo dad Soomaali ah u dhintaba marka ina dhahdid gaalada kaliya loo soo diray waa wax lala yaabo waa marka loo xiray marka marka mukarrama la xiray buu cadda duug ku xiray la xiray maanta hadda Ramadaan soo socdo oo ana waqtigi u fiicnaay oo licbaadeysan lahay aa lagu jiraa xaramkii ilaahay ee la xiray marka adi marka dhaysid gaalada kaliya ku dhacda ma aqaan meesha wax qof ku soo sheegay ma aqligaada isticmaal maskaxdaada isticmaal fitamin D haddaad noo sharaxdo asaga ka warran fitamin D sida loo helaa ma jirka bini'aadamku ma u baahan yahay cudurkan wax ma ka tari karaa ka warran fitamin D فيتامين دي جوا very important وبهاي إن معناها فيتامين دي ضدك سكين كما أركنه مذول له ورد إلهي مركو بين آدم كأبورة أي خبرة وين أيو وأبورة هذا مرك أفريقيا في رسوك على تو أفريقيا و و و ودمك كل القرح له ضدك قرح له سكون وال سكين كودنا هذا في رسيت ميلانين وحلا ده هجر أو سكين ككلر ويلو ميلان كودا مرك هو مذوية marka melaninkooda wuxuu u madow yahay qoraxdii ilaahay wuxuu u sameeyay inuu protection u sameeyo wuxuu u leeyahay difaac adag oo maqaarkooda u leeyahay inuu qoraxda oo iska difaac maadaama ogna qoraxda wuxuu keentaa waxa la dhahay UV light la dhahay oo cancer keeni karo marka dadka cad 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 oo macnaha oo caucasian ama white marka wax yar qoraxda joogan waa aragtay inay gubanayaan skinkooda ina sunburn ku dhacayso marka ayaga badanaa waxay ku nool yihiin wadamada barafka leh oo qoraxda ay ku yartahay marka ilaahay skinkooda skinka melanko marka ayaga uu ku yaray skinkooda waa cad yahay laakiin dadka madow skinkooda weena melanka ku badan marka ayaga qoraxda way iska difaaci karaan marka hadda dadka afrika ka imaado kaleeto oo wadamada yurub ku nool
markii loo fiiriyo dadka cadaanka always ayaga vitamin D-gooda waa very low, maxaa yeelay meesha Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan maba ku noolaba. Marka ayaga marka waxaa loo baahan yahay inay extra qaataan vitamin D-ga ay badsadaan, oo maadaama ay qoraxdii kasoo tageen dadka Soomaali jooga ayaga alxamdulillah maadaama qoraxdaas ay ku nool yihiin vitamin D-gooda okay waa, laakiin dadka meelahan jooga u baahan inay vitamin D qaataan. Raashin gaara oo aad dhiirigelinayso in la cuno? Wallahi raashinka raashinmaha caafimaadka oo healthiga ah in la cuno waayo, oo qofka immune systemkiisa caawinayo, vitamin C-ga, vitamin D-ga, maxaa la dhahaa cunto oo isku dhala, haddii wax healthy ah cuntid oo natural ah, meeshaasaaba ka helaysaa qudaarta oo la badsado, fruitska, vegetable-ka, badanaa vegetable-ka, fruitkana waa la cunaa, laakiin vegetable-ka inuu badan yahay waayo. Hadda markii saxanka qadada aad cunayso oo kaleeto, half inuu vegetable ahaado waayo. Inta kalena macnaha waxyaabaha ama bariis yar ama baasto yar ama hilib yar oo kaleeto dhinaca laga saaro, qudaarta loo badiyo. Laakiin hadda aniga Soomaali haddaan nahay, opposite-kan sameynayo, saxan hilibka buuxo iyo saxan baasto ka buuxda cunna. Cuntada marka la cunayo waxaa jira waxa la dhahayo serving size oo size-ka oo qofkaas loogu talagalay inuu cuno kaleeto. Marka hilibka cun markii lagu dhahayo, alaas camal ah loogu talagalay qofka inuu cuno, fiiri gacanteeda oo haafkeeda xataa ka sii yar camal. Laakiin meeqa hilib waa cuntaadi haddii daa uqaca? Aad iyo aad. Waxaan hilib ahay babaan. Marka qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu saxanka dhan haafkiisu hilib uu yahay. Marka cuntada waxaa la rabaa in la isku qiyaaso oo wax yar oo hilib, wax yar oo baastada, baastada oo kaleeto laba qaada ama saddex qaada camal oo cuno qof walba isaga ku xiran tahay. Laakiin qudaarta at least half saxanka inuu qudaar ka buuxdo. Marka qudaarta caafimaad ku jirta. Hilibkaas hilib iga agraada aniga. Maya maya, adiga number one dadka inaa u bilaawdid waaye. Insha Allah waxaan samaynaynaa dadka waxay leeyihiin waxa la dhahay role model, marka inaa dadka role model noqotid waa adiga. Dietka inaa maalinlaan ka hadlaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Maxaad tala siinaysaa dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliya joogta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa cudurku ku dhacay iyagoo dadaalaya oo dad daaweynaya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed oo waxbartay ayaa tahay, maxaad tala siinaysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee waddankii wax ku bartay, dadka caafimaadka ka shaqeynaya, wasaaradda caafimaadka, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta, cudurkan hadda Soomaaliya ku sii shaqeeya 120 ayuu gaarayaa, dad badan ayaa u dhimanaya. Wasaaraddu siday sheegtay, codka wasiirkan jeclaa inaan ciyaaro, internetka igu daciifo, waa ii suurageli leedahay. Maxaad tala siinaysaa? Horta waxaan tala siinayaa dowladda inay dadka dhakhaatiirta ah ay keergareeyaan, ay dhakhaatiirta ay xoog saaraan, ay caawiyaan, ay haddii ay waxyaabaha la dhahayo personal protection equipment la dhahayo, maaragte equipment oo PPE-da markii lasoo gaabiyo la dhaho, inay ku dadaalaan inay dadka front line workers-ka ay siiyaan. Haddii eba ay hayaan, dowladda kolley way haysaa, umaleynayaa wixii yarta ay hayaan, dadkii shaqaalaha nurses-kii dhakhaatiirtii waa in ayaga la ilaaliyaa oo protection weyn loo sameeyaa. Maxaa yeelay dadkaas waa dadkii oo shacabkii badbaadin lahaa, front line heroes ay dhahaan waddankan, oo way u dabaal degaan, maantana way ilaaliyaan, way u fight gareen, they try maaragta inay wax u taraan, oo kambaniyaashii oo la xiray oo waxyaabaha kale samayn jireen, hadda waxay sameynayaan Mareykanka masks-ka intay sameeyaan ee isbitaalada ay donation u sameynayaan. Marka dhakhaatiirtaadii hadday ayaga ay caafimaad qabaan, waxaa dhowna dadkii kale ay badbaadinayaan, laakiin hadday ayagii wada jiradaan ee ayagii ay jiran yihiin ama ayagii wada dhintaan, shacabkii hadhow yaa badbaadinaya. Marka dowladdiina waxaan ka codsanayaa inay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalada ka shaqeeyaan ay xoog saaraan, ay caawiyaan, wax u qabtaan, ay protection u sameeyaan, ayagii ay number one ka dhigaan, markaas dadkii kalena markaas waa la badbaadinaya ayagana insha Allah. Wasiirka ayaa codkiisa helay. Isbitaalada waxaa la, okay.
كاتم دمان مدى صومالية وايد السلامة وحان ربينا لدين كسيو واربحين قابن حالة تسريعي هيد كورونا فيروس شلي يمانتا عدد انت لقى هلي بوستيفك هيد إلا يا شلي وحي هيد بقول يطغن اللح لما شدي وحاكو سوكو لي كيسيس كلا وحي نقطي تطبقف الله أن حريستو جنة دي الله كورابي صبر إيمان الله كسيدي انتي اي كبحين ومدى صومالية مانتا وحال باري شن إلى باتن قفوت أو لغا باري فيروس كورونا فيروس سجال يتوان أيا وحي نقطي بوستيف تيرادة جود إنتا لغا هلي لسكود داري وحي تهي بقول يصوت ونشن سيداد أركيسان عدر كفيدي دي سواي سعطا وحان كو تالينينا مرول بحدان وزارة عافيمات إيو جود أهان بحد عافيمات وحان كو تالينينا إنتا حدر كلمبديو in si kasta oo cudurka looga hortagi karo looga hortago in lagu dadaalo sidii nadaafada kor looga qaadi lahaa gacmo dhaqashada oo baa lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aad loo badiyo in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay wada in si fiican loo dhageysto in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin in shirar aanan la tegin meel kastoo ciriiri la iska dhowro la iska dhaafo in bixida guriga laga baxayo hadii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo caruurta la ciriyo dadka cudurrada kroniga qaba cudurrada raaga in naxariis iyo ilgaar lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga la geliyo in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay mar walbana la sharxo uu iska dareemo inuu soo muuqdo nambarka 449 oo runtii aad iyo aad loo casriyo tiradii la bediyey oo dadkii la bediyey tababarada la siiyey oo u shaqeynaya sidii la rabay aad iyo aad waxaan jecelnahay inaan ku celinno mar walba nambarkaas inuu qofka soo wacdo waxaa la siin doonaa talooyinka caafimaad ee ku aadan haddii loo arko qofka inuu u baahan yahay in baaritaan loo sameeyo iyadana in isla markii la ballamin doono isbitaal martini la geyn doono kadibna meeshaas loogu samayn doono sambalka in laga qaado waxaan ku waalinaynaa ummadda soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan inay iska ilaaliyaan meelaha buuqa ah in haddii ay bannaanka u baxayaan afka maaska lagu xirto in ma aragtay lagu dadaalo caafimaadka guud ahaan wixii dhib u keeni karaa ay iska ilaaliyaan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad na siiyo in cudurka ilaahay naga haayo ilaahay waxaan ka baryaynaa in ma aragtay kuwii ku aflaxa ka hortaga cudurka uu naga dhiga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu doctor zabuzi waa wasiirka caafimaadka ee soomaaliya maxaa kaaga baxay waa warkii ugu dambeeyey oo wasaaradda caafimaadku ay soo saartay ما شاء الله وخيال بدنا في عنا شكتي وقاد أميهم إن كل سومالي سيتويشن كده مرك الوفيريو قف ماركت الحمد لله وحكي عنا كهذا شال إن ضد كمرك شعب كيني دقيستان وحاس أي شكتي كو عمل فلان أي مهمة إن وخيال بدنا وسوشال ديستنس كم ده أي شكتي إن ضد كي لك الفقادو لك الدقاجيو قريها الوجيرو ماركتي ويدا داليسا marka dadkiina waxa la rabaa in la is caawiyo oo wixii ayagana ay qayb ka qaataan hal qof kaliya wax ma qaban karo in adiga qof walba shakhsiyan wuxuu dadkiisa u qaban karaa iyo dowladdiisa uu kula caawin karaa ma aha kaliya adiga inaad dowladdii war ka sugto oo dhahda dowladdiisan maxay u sameyn weysay dowladdiisan maxay u yeeli weysay in waxaa jira madaxweyne hadda ka hor oo Mareykanka soo maray oo la dhahayo in John F. Kennedy markaas waxaa jira wax uu caan ku yahay uu sheegay hadda ka hor uu kelmad u dhahay ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. So markaas hadii aan Soomaali lagu bedelo wuxuu dhahay ha raadinin ama ha weydiinin aniga dowladdayda maxay ii qabatay, waddankayga maxaa ii qabtay. Qof maantana wax oo micnaha aad dacwee ha noqonin, laakiin adiga is su'aal waxaa dhahdaa aniga maxaa waddankayga u qaban karaa beh personally oo macnaha qof walba wax civic duty oo mas'uuliyad oo shacabka ka saaran inuu leeyahay inuu asaga isku arka. Markaas adigii haddaad tiraha aniga se personally aan viruskan uga ilaalin karaa inaan dadka walaalahayga ku darto
maxaan samayn karaa inaan gurigayga joogo oon dadkii ka dhaqaaqo oona viruskii aana faafinin oo qof hebel ama qofaa jirin haddii la dhaho aanan bixin oo isbitaalkii aana tegin oo qofkii haddaan salaami karo aan telefoonka salaamaa oo waxyaabahaas macnaha lagu sheegaya aan dhegeysataa oo qof mas-uul ah aa noqotaa. Mashaallah aad baad u mahadsantahay. Ganacsataa jirtaa tutoreysa Qatar ee Soomaali ah lacag haysta milyan yardi oo lacag fara badan haysta. Dowladdiina waxaan kuma filna canshuur waddanka dhan kama wada qaado. Ma mudan yihiin ganacsatadaasi inay arrintan ka qayb qaataan maadaama national disaster ay tahay? Aad iyo aad. Kolley aniga waxyaaba badan oo fiican aan ka maqlay dadka ganacsatada Soomaaliyeeda ah inay dadka masaakiinta u caawiyaan ay wax u taraan, laakiin hadda waxaa la rabaa in si fiican dadaalkii ay hayeen iyo boqolkiiba boqol ay sii kordhiyaan. Cudurkan wuxuu keenayaa inay dadkii shaqo la'aan ku dhacdo, dadkii masaakiinta ahaay oo maalin kasta waxay cunaan raadsan jireen ee guryahooda dilo guryaha jooga qof wax siisa inay waayaan ama ay gaajo hayso. Qof walbo gurigaada iyo dariskaada iyo ehelkaada ka warhay ma aha keliya sadaqada ama waxa aad bixinaysid, ma aha keliya inaad riij tahay keliya, ma aha. Maanta hadda aniga waxaa ladhaha qofka muslimka ee halkii cunto oo cuni karo laba qofoo uu macnaha ulasheed garayn karaa. Maanta adigoo lacag haysatid oo wax kasta haysatid, haddii dariskaada ay baahan yihiin waa wax dhib badan. Marka dadka Soomaalida dibadaha ku nool, waxaan ugu baaqayaa walaalahooda Soomaalida ah masaakiinta ah inay caawiyaan, especially hadda waxaa la gaaray xilligii Ramadaanka, sadaqada ay badsadaan. Wax qof kasta waxa uu awoodo maanta ilaahu $10 ka dhig haddii awood u leedahay, cid masaakiin ah maanta oo Soomaali joogto wax badan ay u taraysaa. Ha bakhiilsanin ama ha isdhihin $100 ama $50 ama $10 ama $20, wax la dhiibo ma aha isdhihin. Ogow sadaqo kasta inta niyadda waayo qofkii qalbigiisa muhiim ee waxa ka imaanayo. Ilaahayna maanta haddaa $1 aad dhiibtid wuxuu ku dhahay boqolkiiba toban micnaha waa lagu sii iyo in ka badan waa lagu sii laalaabayaa. Xasanaadka aad samaysatid Ramadaankii ajir badanaa ka helaysaa. Qof walbo dadka masaakiinta ah Soomaaliya jooga ha laga warhaayo, ha la sadaqaysto. Aakhira maanta wixii aad dhiibataa kaaga horreeyo, sadaqada aad sadaqaysato aad ku fakan doontaa insha Allah. Sadaqada cimriga dheeraysaa, qofka caafimaadka u badisaa. Waxaa samayn kartaa raashin intaa usoo gadid aad dadka masaakiintaa sii kartaa, u qaybin kartaa. Lacag keliya inaad dirto ma ahan. Siyaabo badan oo qof dadka loo caawin karaa jiraan. Marka qof walba wixii uu samayn karo xoog weyn ha ka qaato, ha dadaalaan. Dadka dibadaha jooga ayaan ugu baaqayaa inay si fiican waddankii u caawiyaan dadkii wax u qabtaan. Kuwa kaloo Soomaaliya ku nool oo lacagta haysana ayagana ayagaa meesha joogaan oo nooga dhow situationki ka warhayaan, waa inaa ayagana dadkii walaalahooda oo dhibaataysnaay oo baahnaay oo waddanka dhownaay ay caawiyaan ay wax u qabtaan. Waxaa la sameeyaa hadda waddamadan gaalada oo joogno dadaa waxay isleeyihiin dadka Ameerika ku nool baahi ma hayso. Ameerika iyo Yurubba waxaa joogo dad u dhashay oo waddankan degan oo maanta aanan 3 times aana cunto cuni karin, qada iyo quraac iyo casho aana haysan. Marka dad waxaa jira ilmahooda iskoolada lagu koriyo oo raashinka iskoolka ay ka cunaan keliya maaragtay cunto u helo cunugaas maanta markuu iskoolka aado, quraacdaas iyo qadadaas iskoolka laga soo siiyo ku nool, oo xataa habeenkii markii uu guriga imaado laga yaabo oo waalidkiis inaysan casho siin karin. Marka iskooladii markii la xiray waxaa la sameeyaa iskool kasta waxaa waajib ku ah inuu quraac iyo qado bixiya asoo iskoolkii xiran yahay. Hoogii kolley qac waa la socotaa umalaynaa. Iskoolada Maraykanka waxay qabaan drop off maxaa ladhaha lunch iyo breakfast waxa ladho meelay wada fureen. Qof kasta wuu imaanayaa familkii ilmihiisa gurigu kasoo baxayaa, quraacdii ay qaadanayaan ay cuni lahaayeen maalintaas iskoolkii asagoo xirin pick up la sameynayaa, qadana waa la siinayaa, quraacna waa la siinayaa. Dadkaas bal ka waran waa dad oo Yurub iyo Ameerika ku nool. Marka maxaa ka malayn kartaa dadkii Soomaaliya jooga maanta oo qof u maqan aysan jirin, shaqana aan haysan,
dad iska daciif marka horen ahaayeen oo gaajihiisa. Marka waxyaabahaas hala badiyo in cuntooyinka la kariyo oo dadkii Ramadaanka markii la gaaro kaleeto afur loo sameeyo, ilmihii gaajaysnaay loo sameeyo in wax la siiyo, oo cuntadii oo diyaar ah oo qofkii lagu sadaqaysto, taasaa kasii fiican in lacag keliya oo maaragta loo qeybiyo. aad ba umasan tahay gabar yar oon aad uga helay cod qurux badan oo soo duubtay iyo guubaabo ma isleedahay waxa ay gudatay waajib saarnaa bal haddaad nala dhegaysato dhib badan oo koonka kurbe eeya kelmaadan kooranayaa awmadi way kala fogaadeen ma wada kulmaan in badan baa geeriyo hodo la dhigay godkii oo inbaa isbitaalka taallo ildaran xanuun oo kumbaa karantiilan keligood fadhiya cillada ee dalxiis yalaada iyo dulimaad la diid oo duruusta qur-aanka dugsiyaashi waa la xiray amasaajidadii la diidyo dadkuwaa ma galo oo xaraamkii lama aado xajkii loo dawaafi jiray ee warmaadigii waa la xiraay meel kasta oo furnayd ee ilaahayowna mooti xanuunkan ma sii wadaa. Maasha Allah, waxyaabo badan oo waxaa u maleysaa coronaviruski overview inay ku sameyso oo wixii maxaa la dhahaa wax kasta oo dhibaato oo coronaviruska oo keenay ay ka hadashay dhibka ka jiro maxaa la dhahaa dadkii oo guryaha lagu xiray safaradii oo la joojiyey xaramkii oo hadda sida aan sheegnay oo xaramkii cibaadada loo aadayo dunyada dhan looga wada imaanayo maanta uu xiran yahay ma u malayna aniga kulley weligiis in la xiray haddii la xirana waqti anaga adduunka aanu ku nooleyn maybe inay ahayd laakiin waa wax oo markii ugu horreysay adduunyada lagu arkay in xaramkii la xiray ummadda ilaahayna way u duceyso waxay dhahday ilaahay anaga badbaadiyo maasha allah waa buraanbur fiican waay inkastoo aniga badanaa buraanburada aan fahmin kan hadda si fiicana u fahmin. Masha Allah, cod wanaagsanay ku qaaday, wayna soo gaabisay, wayna soo koobtay. Aad baan runtii ugu farxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Masaajidda lagu wada tukanayo, ee garabka la isku hayo, ee qoobka qoobka la saarayo, cudurka ma lagu kala qaadaa doctoraysa? Cudurkan sidiisaba waxaa lagu kala qaadaa dadkii inay contact isla sameeyaan. Contact maxaa waaye dadkii inay isku soo dhawaadaan, inay istaabtaan meel oo xeran ay isugu imaadaan ay isku wada neefsadaan. Hadda masaajidka markaa ka hadlaysid ama aa fiirisid oo kaleeto waxaasoo dhanaa ka dhacayo qofkii ku agtaagnaay inuu ku taabanayo oo kuu dhow yahay oo qofka neeftiisa iyo adiga neeftaada ay isgaarayaan aad iyo aad ayuu ugu faafi karaa. Hal qof oo masaajidka soo galaa waxaa laga yaabaa inta dadka dhan oo masaajidka joogto inuu faafiyo oo ku faafiyo cudurkaas uu keeni karaa. Dadka qaar waxay sameynayaan way qufacayaan, waxaa laga yaabaa inaysan markay qufacaan aysan wejigooda daboolin, ay iska qufacaan. Markay qufacaan, qufacaas ay qufaceen wuxuu wada gaarayaa dadkii leynka agagaarkooda dhan joogay uu gaarayaa. Waxaa 6 feet maxaa la dhahaa distancega lagu sheegayo meeshaasuu ka imaada in lakala dhaqaaqo. Markii study lagu sameeyey candhuuftan ama hawadan hadalkan qofka kasoo baxaya wuxuu gaari karaa ilaa 6 feet. Marka of course qofka dhinacaaga taagan 6 feet kuuma jiro, aad iyo aad kugu dhow yahay salaada markaad tukanaysiin oo dhinacaas ku haysiin waa isag taagantiin. Dadka ha ogaadaano in masaajidka keliya cibaadada aysan ahayn. Masaajidka in lagu dukado waa wax fiican, muslimiinta isku imaadaan waa wax fiican, laakiin ilaahay wuxuu ku sameeyey maxaa la dhahaa excuse uu ku sameeyey. Maanta hadday imaato reason lagu kala dhaqaaqayo waa in la kala dhaqaaqaa qofka asoo gurigiisa joogo oo cibaadaysan karaa. Cibaadada waxayba fiican tahaba qofka markuu uu personally uu keligiisa ilaahay isaga uu ikhlaas ugu sameeya oo gooni ugu sameeya. Gurigaadaa ku samayn kartaa, qolkaadaa ku samayn kartaa, familkaada la dukan kartaa. Ma aha keliya inaa masaajidkii aag markasta aadid. Masaajidkii in la aado way fiican tahay, laakiin haddii ay muhiimadda ay ku jirto inaa masaajidkii ka joogtid adiga aad dadka ku badbaadinaysid, adiga oo markaas wax fiican samaynaysid. Marka masaajidka maxaa u aadi weysay
ayadoo cudur jiro ma u malaynayo inuu ilaahay dembi oo macnaha ma ku cadaabayo ama dembi uu kaasoo gaarayo. Marka dadka walaalaha ah waxaan u sheegayaa inay masaajidada ka joogaan hadday jiran yihiin. Masaajidada kolley waa wada xiran yihiin, ma aqaan horta hadda masaajid furan inuu jiro. Soomaaliya waa furan yihiin. Waxaa xusid mudan in Maka Mukarama la xiray Sacuudi Arabiya, muftiga guud ee dalkaasina uu sheegay isagoo badbaadinaya nolosha qofka muslimka ah albaabada la isku dhuftay masaajidda oo dhan, dadkana waxa uu amray inay guryahooda ku tukadaan. Waxaan isweydiiyey su'aalo dhowr ah, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa hadda khadkan ku jira. Waxaan isweydiiyey ma annaga ka diin badan oo culimmadeena Soomaaliyeed ayaa ka diin badan ma daawada coronavirus a Soomaaliya laga helay, ma maaragtay su'aalo dhowr ahaan isweydiiyey. Ma annaga ma bini aadamkan ka adag nahay oo muslimku kama dhaca ayaan dowladdeenna iyo shuquuqdeenna culimmadeenna ay wada aaminsan yihiin. Waay masjidkii Makal Mukarama ee xarameynka ahaa albaabada la isku dhuftay, masaajidkii magaalada Muqdisho ku yiilay, Boosaaso ku yiilay, Hargeysa ku yiilayna uu u furan yahay, waa wax ay u baahan tahay in la isweydiiyo. Ilaahay ha naga hayo, ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba ha badbaadiyo. Hay-adda culimmada ee Al-Azhar waxay amartay in masaajidda la xiro, guryaha lagu tukado. Sacuudi Arabiya sidaasoo kaleeto way amartay in la joojiyo. Dhammaan culimmada Islaamka ee la yaqaano iyo hay-aadka kala duwan ee muslimiinta oo dhanna way mamnuuceen in inta meel la isugu yimaado dad muslimiin oo la isu keeno la tukado. Walaaqad karnaa bini aadam ayaa ilaahay leeyahay. Waxa ugu sarreeya ee ugu karaamada badan waa bini aadam. Marka culimmadeenna iyo mas-uuliyiinteenna inay gartaan. Waxaa kaloo xusuud mudan madaxweynuhu inuu lacag 4 milyan u qoondeeyey in bishiiba ay u qaybiyaan dadka taagta daran, iyadoo 1,300,000 oo qof lagu bilaabayo. Waa runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladdu annaga hadda amarna lama siino, haddaan hadda baxo layma xirayo, laakiin dowladdu mas-uuliyaddii saarnaa inay gudato waxay tiri gurigaaga joog. Marka dowladdu inay amar soo rogto ay tiraahdo suuqna yaan la tegin, iskuulna yaan la tegin, masaajidna yaan la tegin, qofkii aada laakiin yaanan la xirin yaanan la dirin, laakiin dowladdu mas-uuliyadda saaran waa inay gudato oo ah inay amar soo saarto. Sida annaga hadda meeqaa shal ku dhimatay magaalada? 500 waxaa lagu yidhi ha bixin, laakiin haddaa baxdo adaa xor ah. Ha marka waa inaan dadkii dowladdu waa inay tiraahdo yaan la bixin, amar inay soo saarto way dowladdu. Saas ma igu raacsan tahay? Si fiican, si fiican. Hadda anaga state-ka aan joogno New York waxaa la soo saaray Friday-di in qofka eridda markuu ka baxa oo wejigiisa uu daboola. Haddii aad micnaha aad weyso maaska aad haysan, qasab maa inaad maaska haysati, because dowladda shacabka inay qof kastoo shacab ka mid ah oo maaska haysta expectation kama haysato, mana micnaha ka expect garaynayso. Laakiin waxay ku dhahaysaa xataa maro soo qaado, bandana soo qaado, maxaa la dhahaa scarf soo qaado, wax yaroo sefaletiga Soomaalida ay dhahaan ama khamaarka ay dhahaan soo qaado, cimaamadaada soo qaado, isku duuduub sanka iyo afka iskaga dabool. Dadka Soomaali joogana waxaa ayagana u muhiimsan dowladda waxa ay sheegaysa inay dhegaystaan, because Islaam haddaad tahay waa inaad dowladdaada adeecdo. That's part of the deen, maho inaad diintaada ka mid tahay. Waadiullaha waadiu rasuula wulul amri minkum. Yes, yes. Waxay ka mid tahay sharciga Islaamkii ka mid tahay inaa u hoggaansanaatid wixii dowladda ay ku farayso. Haddii xaramkii la xiray maxaa u malaynay masaajid Soomaaliya ku yaal, maxaa u malaynay? Teeda kale madax adeygaas hadhow xataa Islaamkii ayuu ceebayn karaa oo ceeb u geeri karaa. Maanta haddii dadkii hal masaajid hadoo maanta infection ka dhaco, dadki inaan ay isku dartaan, waxaa la leeyahay dadkan Islaamka war ma maqlaan, wax ma dhegaystaan wixii loo sheegay ayaga diiday oo isku keenay inuu cudur ku dhaco. Marka waa inaa waxaa situationka meel kasta ka fiirisid, waa ummadda maslaxadooda fiirisid. Yes, go ahead. Aad baad umahadsantahay Doctoressa Gunti iyo gabagabadii iyo taladaadii iyo wixii aad kusoo gabanoon lahayd iyo haddii ay jiraan hadallo aan ilaaway oo aad bulshada la wadaagayso. Wallaahi aniga kolay baraarujin waxaan iga tahay, waxaan rabaa dadkayga Soomaalida ah inay maaragtay waxaan ogahay inay dad iska masaakiin ay yihiin, especially dadka Soomaaliya joogo, dad maaragtay wada dhibaataysan oo intaasoo sano qarax iyo dagaal iyo rafaad kusoo jiray. Maanta haddana haddii ayaga coronaviruskana aad iyo aad ayay ugu fududahay inuu ku faafo, marka ha lays ilaaliyo, guryaha lagu jiro,
هديسن قصب كوغو اهين اما هذا سبيتال اسعونين اما هذا واحد سو قدنين برو هذا جوك ان قراب السلان كي مالاها لوريغا هلو جوجيو نمانك مقايدها هذا مقايدها فريسان اي هاس الى ليا اي اي ريزن كمقايد لو فريسان اي ان الى هذا مفهن سن يعني لكن كله واسكن دبيعات اي دادكي برتين هل اسكي الى ليو مقايدها وحالة سمية عنتو ده حتى هذا يقصب كوغوتو انا مقايد كدونتيت سي وع مقايد دي dalab gare dalab macaan samayso tag soo qaado adona qofna la hadlin qofna in contact la sameeyo dadkii ka dhaqaaqayo afkaada ku daboolan yahay cuntadaada gurigaada la imaaw ku cun in dadka ka fogow macnaha social distance maanta dhacan ka hadlin hala hala dhaqan geli hala isticmaal adduu baasanta Teresa Khadra Mahidin Abdi oo fadhigeedu yahay New York State kana shaqaysay isbitaal halkaas ku yaala oo umadeeda Soomaaliyeed go'aansatay inay baraarujiso xabi miisaanka xasanadka ku saar qadro aad baad u mahadsantahay aamiin aamiin kulligeena insha Allah dadka waxaan kala ku wacyigelin lahayn inay sadaqada badsadaan ramadaanka insha Allah oo dadka masaakiinta ah laga warhaayo oo cuntooyin loo qaybiyo insha Allah wixii anaga aan awoodnaa insha Allah qof walba uu sadaqaysto duu Ilaahay ra aad baad u mahadsantahay mar kale hadaad na xasuusiso gabdhaha inay wax bartaan baabuurta bartaan luqadda bartaan isku filnaadaan ay naftooda anfacaan maxaad tala ka jeedinaysaa wallahi anna horta waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaalida ah waa dad firfircoon waa dad aqli badan waa dad maskax leh waa dad jecel in adduunyada meel kasta ay joogaan inay number 1 ka yihiin ama ay faa'iidooyin badan ka qabsadaan waana wax cad oo la ogaaday maaragtay Ameerikan ha ahaado ama Yurub ha ahaato meena caafimaadka hadii la fiiriyo meelaha waxbarashada way joogaan way barteen hadii la fiiriyo businesska dukaamada meelaha laga shaqeysto waa dad jecel inay shaqeystaan waa dad jecel inay horumar gaaraan marka aad iyo aad ay u fiican yihiin laakiin waxaan kaloo baraarujinayaa kuwa kale oo ayagana guriga joogaan ama u baahan inay wax bartaan inay dadaalaan ay xoog saaraan insha Allah wax walbana in niyadda ka imaatay qof ma aragtay waxa markuu qofka sameeyna waa inuu go'aan asaga qalbiyan oo maskaxdiisa ka soo go'aayay tahay qofkii raba inuu baawur barto uu baran karaa qofkii raba inuu wax kala barto baran kara waxbarashada ayada tirada ka badata waxyaabo badan oo la bartaa jiraan muhiimadda waxa waa qofkii asaga inuu independence leeyahay oo independence gaaro oo maanta awood u leeyahay shacabka iyo dadka oo la nool yahay wax ay qabsan kara inuu isma qabsan karo maanta hadda Mareykan ku nooshahay oo gaari haysto micna ma sameeyneysa gaarigaada inuu parkingka iska yaalo oo adna aad maanta anta dukaan aada wax soo gadan karin micna ma laha waa waxaad samayn kartid hadda isku daydid oo caawinaadna aan ka heshay dadka walaalaha hadda qofkaas haduu xaas yahay ama uu leeyahay hasban ama oday ama zowj uu leeyahay waa inuu mas-uuliyad ayay ka saaran tahay inuu caawiyo xaaskiisa ayadina ay xoog gelisaa oo waqti badan ay gelisaa inay ka baxdo maaragtay in guri ku jirkaas iyo waxas guri ha lagu jiro ma xumo laakiin qofka markuu maanta uu wax u baahdo inuu soo qabsan karo waa very muhiim ninkaan maanta uu dhiman karaa bini aadan waa haduu dhinto adigoo intaasoo ciyaal guriga la dhex fadhisid yaa ku mas-uula marka berri oo wax ku qabanaya waddankaadina waa kasoo tagtay wixii adigina mar hore qof wixii bartay ma tiid marka markaasaa waa ku baryaya oo leedahay ma aqaana meelaha wax ka bilaaw ma hubo laakiin geeri naxtin laayaan maqlayaa wariy qof baa hadda xamar ku dhintay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto inta barnaamij ku jirnay ayaa hadda lasoo qorayaa ma hubo yarkii la booqanayay inuu yahay iyo inuu qof kale yahay hadday noo soo qori karaan walaalaha soomaaliyeed ee qadka ku jira insha allah bidbilah kariim inta aynaan ka bixin ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo dhintay ha u naxariisto ama cudurka coronavirus ha u dhinto si kale ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido qof kasta oo anaga naga mid ah intuu nool yahay iyo markuu dhintay intaba mas-uuliyad gaar ayaana saaran mas-uuliyaddaas oo naga saaran dadka masaakiinta ah ee jilicsan ee soomaaliya ku nool ee aan awoodda lahayn maaragtay dowladoodu ay jilicsan tahay ay adag tahay xataa in laga dhaadhiciyo in cudurkii jiro
إلا أي هذا دد أنا مسلم إنه أيدس كجرو هذا قفه إلا أي هذا ماشي دد انا أنا كو سو قري ان ودمده كولالك كومار دعو عذرك ما سؤال ما ويدينو يا مس انغو نو شيغو يا انو سكو دحين وسؤال صعب هذا تي وسؤال صعب هذا تي دد كنا إبدي أنا ويديان محي كرة تهي بلتان أو جورن ودمده كولالك يقبوا أهب عذرك وقول دع ان واحد جرى ستاديز أي سمعين أو عذر كان تمبريجر واحد جرى ودلكر أو وإنه عذر كان معناه تمبريجر فيري هاي وكلال هدي الجوجو أو معناه لاب كمركي فيروس الجوجو باري أو أنت صوت دقيقة ده تمبريجر أد وكل النمبر كي ما حسسته إكزاكتلي لو هاي إنه دمنكر لكن تمبريجر كاس معها نورمال تمبريجر كعادي وهو ما ركتي أوش ودهو ده كلال كي كتجر ما وتمبريجر أو نقف كبن عامن كوسن كوبد ذلك كرين بعد يجي سواء مركا فيروس ك وكلال كان وكل عكرا حد ودمو بدن عرب أو سومالي كسي كلال وهاي أجر سوما تاسا وتسال كونو قنيس ها مركا كلال كي يركا سومالي كجر فيروس كمديل كرو تاسا وقاعد هذا نسومالي يدينكو جوكتين وجوغا عذركي دتكن ودلو يعني. aad baan u mahadsantahay doktoraysa boqolkiiba boqol waa kaaga mahadcelinayaa dadaalkaaga iyo fursadda aad ummadda soomaaliyeed la daba joogto ballantaynu ma tahay wixii aan caawi karno af iyo adin iyo aqoon inaan caawino oo ummadda soomaaliyeed aan u adeegno insha allah si fiican si fiican haddii dadka ay su-aalo qabaan oo loogu jawaabayaa inkastoo aniga intaa soo fariista aan waxa idin sheegi lahaa waxa ka fiicnaa lahay dadka inay su-aalihiisa qortaan ama ay topic ee ayga u baahan yihiin in laga shakeeyo ama laga caawiyo ay doortaan marka si wixii ay u noqdaan wax oo interaction oo dadkiina su'aalihii weydiinayaan anagina aan jawaab aan ku raadinayna ama uga caawinayna aad baad u mahadsantahay sidaas aan yeelayna waa way soo qorayaan way noo soo dirayaan kadibna adaan kula wadaagi doonaa insha allahu biidnillaahi kariim aad baad runtii u mahadsantahay sharaf bay ii tahay inaan ku wareysto aad baan kaaga mahadcelinayaa ana gabar ayaa waxay soo qortay Soomaaliya ma haystaan oxygen kulley aan si fiican ula socdo aniga Soomaaliya waxa ka socda laakiin oxygenka waa wax aad iyo aad muhiim ah dadka markuu viruskan ku dhaco especially critical situation markuu gaaro oo qofka u baahdo heer wuxuu gaarayaa qofka oo oxygen u baahdo marka isbitaalada waxaa muhiim ah inay oxygen haystaan hatta isbitaal kelima han meelaha yar yarka oo clinics ka dhahan oo dadka ay tagaan virus asagoo baheen dad waxa jira oo respiratory problem iska qabaan oo jirooyinka iska qabaan oo u baahan oxygen marka waa qasab inuu qofka oo oxygen hela en meelaha caafimaadka hadii meel yar oo caafimaad ama clinic ay ku furan tahay hatta at least waa ina oxygen ah haysta oxygenka qasab ma aha kaliya inuu darbiyada ku xiran yahay mid waxaa jira oo la qaaday oo macnaha oo ku jira geed machine oo lagu riixayo oo la isticmaalayo ilaa in waqti gooni ah kuwaasa la samayn karaa ama meelo la dhigi karaa haddii ay awood u leeyihiin inay darbiyada ku xiraan waa air gas waayo oo darbiga kasoo baxayo marka waa wax si fudud loo samayn karo dadka shaqaalaha ama dhakhaatiirta isbitaalada ka shaqeeya ama isbitaalada dhisaya waa inay make sure sameeyaan markay sameynayaan isbitaal ama clinic ay sameynayaan ay oxygen u sameeyaan aad baad u mahadsantahay waynaan iibina anagu waynaan lacag isku darno lacag aad haysataa iyadu waa haysataa isagu waa haystaa waynaad lacag dhiibtaan soomaalida qurbaha su'aal u bay soo tuurayaan su'aasha waxaa ka mid jawaabkaagana gacanta geli jawaabkaaga gacanta geli idna ken idu xataa see anaga inta oxygen aan u sameyna aan soomaaliya u geyn karnaa qalabkii maxaa la samayn karaa dad badan oo waxa jira oo business sameeyaan oo raashin soo raraan oo wax kasta soo raraan marka qofka inuu interestiga oo personalka oo fiiriya ma waa inuu shacabka interestigeeda oo fiiriya wadankii maxaa looga baahan yahay maxaa hadda hadii oxygen loo baahan waa in lagu dadaalaa si oxygen soomaaliya loo geyn lahaa hatta soomaali si looga sameeyo in la geeyo qasab ma in laga sameeyo wadanka dhexdiisa laga sameyn kara oo lagu caawiyo dadkii meesha joogeen say u badin karaan inuu oxygenka oo diyaar u yahay meelaha caafimaadka oo laga helo oo xataa inta wadamada dad waxa jira gurigooda oxygen ku hest oo ba ku noolba ama noolaan karin oxygen la'aantood dad waxa arkay suuqa maraayo oo box yar boorso yar ugu jira oxygenkooda
marka oksijiinku waa very important, wax loo baahan yahay waa neefti qofkii ka caawinaysa. Cudurro badan oo waxaa jiro oo qofkii uusan noolaan karin haduusan oksijiin isticmaalayn. Marka ha la baaro, macnaha ha la raadiyo sidii lagu heli lahaa oksijiinka, ha la sameeyo. Insha Allah ha lagu dadaalo taas. aad baad u mahadsantahay doctoraysa, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeenna, dadkeenna iyo diinteennaba hana jecla siiyo. aad baad waqtigaaga qaaliga ah, iyadoo ilmihii ay joogaan oo gurigii la wada joogo oo aad nala wadaagto, aad baan kaaga mahadnimco ayaa waxay soo qortay qofka, qof haddii uusan u baahnayn oksijiin ma iska joogi karaa gurigiisa? Haa, wuu iska joogi karaa. Qofka haddii uu cudurkan isku arko, qasab maa inuu isbitaal ku carar, maxaa yeelay adiga adoo caafimaad micnaha neefsan kartid oo gurigaada joogtay, hadday isbitaalkii aad tagtid, waxaa ogaataa qof walaalka ah oo u baahan sariirtii inaa adiga sariirta ka buuxinaysid. Marka gurigaada haddii adiga aad ku micnaha safe ahaan aa ugu joogi kartid, aa maqandhayar ee ku hayso, aa neeftaada caadi ay tahay, qofna ha u sheegin. Maya, qof waa u sheegaysa oo dadkaada inaa u sheegtid inaa jirinta waa muhiim. Dadkii u sheeg, la socodsii inaad wax dareemaysid, laakiin qasab ma inaad isbitaalkii u orodo, ama isbitaalkii waxa waxaa dhahdaa saanaa liihayaa ama saanaa dareemayaa. Laakiin adiga markaa gaartid heer ee neefta kugu ceshoomayso oo aad neefsan karin, markaasaa adiga isbitaalka emergency-ga aa u baahan tahay. Laakiin intii aa adiga neefsan kartid keligaa, gurigaada iska joog. Hadda waxaa jiro, waxaa soo baxay waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirta ay waxaas ay baryaan xiiseynaya inay ka hadlayeen, oo ah in exercise, lung exercise la sameeyo, oo sambabka exercise loo sameeyo. Marka waxaa kamid ah qofka hadda jirkeed oo kaleeto, marka aad rabtid inaad body builder aa noqotid ama jirkii oo fit ku noqdo, exercise uu sameeyaa qofka, wuxuu weight lifting iyo waxaas uu sameeyaa. Marka hadda waxaa la dhahaa waa in sambabkii exercise loo sameeyaa. Sambabkii waa body oo micnaha organ oo jirkaada kamid ah, viruskana isagoo ataagareya, oo micnaha sambabku qofka uu ka ataagareya. Qofka waxay neefta ugu dhegayso, pneumonia ku dhacayso, sambabkii aa jiranayo. Marka sambabkii waxaa la rabaa in la diyaariyo, ama hadduu qufac isku arko qofkii, ama xataa hadduusan isku arkin oo bilaabo inuu exercise sameeyo. Exercise-kaas oo waxyaabo badanaa jiro, laakiin midka ugu fudud oo aan idiin sheegi kara hadda waxaa waaye, qofka intuu meel soo fariisto oo neef qaato, neefta oo hal mar xoog intuu u neefsado oo neefta isku celi, oo 5 second camal oo xisaabo oo neefta isku celi, isku celi, isku celi, isku celiya, oo haddana u neefsado, haddana uu ku celiyo, haddana oo 5 second camal markuu neefta haayo oo haddana sii daayo hal mar oo xoog u neefsado, wuxuu sameynayaa 6 times, 6 mar uu sameynayaa exercise-kaas. Markuu isku celceliyo, markuu 6 mar uu sameeyo, oo every time oo 5 second oo neefta uu isku celiyo, marka u dambeyso qufaca. Marka wixii sambabku ku jiray, wasaq ha ahaato ama maxaa dhuufa ahaato ama uu kasoo baxa, sambabkii wuxuu sameynayaa, wuu balaaranaya, wuu furmaya, wuu balaaranaya, wuu furmaya, waxaa u sameynaya exercise, u sameynaya, ma garatay? Marka aad dhameysid exercise-kaas, waxaa sameynaya, waxaa u seexanay calool calool, u seexanay 5 daqiiqo camal. Marka calool calool u seexatid, xabadka aad dhulka dhigtid 5 minutes, waxaa dareemay sambabkii wuu furfurmaya, especially qofka sambabkiisa badanaa gadaal ku jira. Ma oga inaad aragteen dadka markii ICU la seexiyo oo ventilatorka lagu xiro, waxaa la sameeyaa, waa la rugrugaa, bas qofkii ma socon kara, mogta? Markuu cabaar uu saas oo kor u jiifo, biyihii iyo fluidkii oo wadna lungs ugu jiray aa meesha fariisanaya. Marka qofkii waxaa la sameynaya waa la gidina. Markii la gidiyo waxaa la arkaa isla markiiba oxygen-kii oo soo fiicnaada, maxaa yeelay biyihii iyo wixii gadaal fariisanaya ayaa kasoo daadanaya xabad xabad marka loo dhigo. Marka wadnihii wuxuu sameynayaa waxay dhahaan postural drainage ee ugu wacan oo dadka sambabada ka jirinaa loo sameeyaa, wasaqdii micnaha kaasoo baxaysa camal sambabkiina wuu furmaya. Marka waa exercise yar oo quick aa gurigaaga ku samayn kartid. Aad baad u mahadsantahay doctoraysa.
aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa fursadaada, isu soo noqod wanaagsan, iyo insha allah casharo kale oo waxtar u leh bulshada. Adoo New York jooga, meel ay dhibaato ka jirto 500 qof maalinta ay ku dhimanayso, ummadaadana u gargaaraya, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan u ducay una mahadceli Doctoressa Khatra. Intaan kulankan kulan lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد بدو سلام أنت دكتور ريسا. أنواع السلام كل جينا إن شاء الله إن إلهي نقود بتبادي وهلا تدالو إن سوشيال ديسنت هلا تدالو إن هلا دعيستو إلهي هلا وفرنا دو قرآن كهلا أخريو دعوين كهلا بديو رمضان كإن هلا قفا إيدستو حان دي الله هنيجا سبيشالي رمضان كان qofkii ilaahay uu ku gaarsiiyo nolol iyo caafimaad uu ku gaarsiiyo ramadaan midkan lamid ah kuma soo mari karo kuma soo mari doono waxaa laga yaabaa hadda inuu qofka soomaalida iyo dadka islaamka badanaa ay niyad jabsan yihiin ay dhahayaan masaajidkii wuu xiran yahay meel ma aadi karno ma cibaadaysan karno ramadaanka maxaa dhacay ay dhahayaan laakiin ogow cibaadada waa wax adiga iyo ilaahay idinka dhexeeyo waxaa laga yaabaa inay maslaxad kugu jirto ramadaankii inaad gurigaada ku cibaadaysato inay kaaga fadli badan tahay masaajidkii aadays maxaa yeelay masaajidkii markaa aadid waxaa ku mashquulsan tahay waxaa arkay asxaabtaadii waxaa arkay dad oo intaasoo bilood aadan arkin waxaa laga yaabaa inaad sheekeynaysid waxaa laga yaabaa qofka ku ag fadhiya inaad la hadlaysid waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsan tahay shacabkii oo maaragtay dadkii maantana aad la hadlaysid ama inta yarta aad dukanaysa maahane aad busy ku tahay dadkii maaragtay socialization laakiin markaa gurigaada joogtid keliya ayaa tahay oo waqti badan oo badan oo badan aa helaysa oo maanta dhan ilaahay u cibaadaysan kartid oo qur-aankii akhrin kartid oo ducaysan kartid oo time oo waxaa helaysaa reflection la dhahayo yacni you can reflect macnaha your time wixii kusoo maray noloshaadii maxaa samayn kartaa maxaa oo noloshaadii ku fiicnayn kartaa maxaa ku fikiraysaa inaad samayso markii aad kasoo baxday karantiilkan lagu jiro markaa aad kasoo baxday waa inaad brogram aad ku degsan aad diyaarsatid oo maaragtay qof oo gool le aad noqotid oo saanaa samaynaya kanaa samaynayaa ramadaankii maalintii intaasoo jusoo qur-aan akrinaya ama haaf jusan akrinaya ama hal maqra akrinaya ama xisiba akrinaya ama waxaan baranayaa inaan qur-aanka taftiir waxaa laga yaabaa dad badan oo specially aan soomaalida u badan nahay oo maaragta qur-aankii aan korkooda naqaano laakiin aan aqoonin tafsiirkiisii qur-aanka wuxuu ku fiican yahay haddii aad taqaanid waxa aayadda aa akhrinaysa ee kuu sheegayso qalbigaada ayuu dhexgalayaa waa ku khushuucaysaa it makes sense to you ma fahmina waxaad leedaa okay ilaahay wuxuu ii sheegooy waa fahmooya laakiin badanaa markaa iska akhrinaysa waxaa laga yaabaa inay kaa noqoto wax reparative isaga celcelinaysid oo it doesn't make sense ku dhahayso hadda ilmaha badanaa wadamadan oo kusoo koray waxyaabaha ee qur-aanka aysan u jecleen inay badanaa bartaan which wax macquul ahna waaye waxaa waaye cunugii maanta dhan wax usan fahmi inuu iska akhrinaya marka ma soo jiidanayo ama happy buu ku noqanaya inuu akhriyo wuxuu dhahaa maxaa waa ku daalaya maanta dhan waa akhrinoyaa laakiin markuu yaqaano alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin micnaheeda markuu yaqaano isku mid maaha qof aana aqoonin wixii uu akhrinay haddii wixii akhrinaysa aa fahmaysid qalbigu uu kaa degayaa oo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub micnaha haddaa walwal ku haayo haddii anxiety ku haayo haddii coronaviruska aa ka baqaysid haddii aad fikiraysid oo wax aa ka cabsanaysa ay jiraan qur-aanka akhri maxaa yeelay qur-aanka ilaahay dadka iimaanka qaba qalbiga ayuu u qaboojiyaa oo ilaahay qur-aankiisa ku dheh marka ducada badso qur-aanka badso ilaahay u dhowow waqtigan ka faa'iidayso insha allah aad baad u mahadsan tahay aad baan kaaga mahadcelinaynaa aad baan runtii ay tahay inaan uga faa'iidaysano aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay jazakallahi khayr wa axsana allahi ilayki waghafara llahi dambak rabbi dembigaaga ha dhaafo miisaanka xasanaadkaana allah kuu saaro aad baad u mahadsan tahay doctoressa khatra aamiin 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 kaaga mahadcelinaynaa dadka walaalahayga oo soomaalida oo dhan aad ayaan ugu mahadcelinayaa wax kasta oo adduunka aad ka samaynaysid ha ahaado wax aad dhexdhexaadsato ha iska badinin xataa ilmaha hadda qur-aanka markii aad dhahaysa cunug qur-aanka bar waxaa samaysaa qur-aanka keliya ma ahan
cilmiga kale xataa wuu soo gelayaa waxbarashada. Maadaama ilmihii ay guriga fadhiyaan oo home schooling aad samaynaysid, waxaa samaynaya cunuga markii wax yar uu wax akhriyo break. Si hadda iskuulada kale systemka ay sameeyaan, haddaa fiirisid cunugii halkii course waxaa laga yaabaa 30 minutes 40 minutes uu ku eg yahay. Why? Because dadkan markii ay study gareen psychologyga, especially child psychology, markii la bartay waxaa la ogaaday attentionka cunuga intuu ku siin kara waa waqti kooban. Marka wax yar macalin kasta markuu 30 minutes 40 minutes ugu badan glaaska uu akhriyo, wuxuu dhahaa switch, wuxuu dhahaa break uu siinayaa 10 minute break. Qofkii raba musqusha ha galo, qofkii raba biyo yar ha soo cabo, qofkii raba xoogaha exercise ha iskala bixbixiya ha socdo, waa la soo noqonaa. Xataa socodkaas oo laisbedelaya galaasyada waa break time, waa maskaxdii wax kale sameynaysaa ama ku fikiraysaa. Hadhow qofkii asagoo haddana cusub, macalin cusub, galaas cusub buu soo galaya. Marka maadaama waxaas aadan guriga ku haysanin, gurigii waxaa sameynaya markaa cunugii hal subject ama maado yar aa waqti yar aa samaysid oo kooban aa samaysid, break yarsi, ha soo socdaano, waxa soo biyaha soo cabaano, la sheeshekeyso, wixii uu ka bartay iska weydii, soo noqo haddana wax kala bar. Marka qur-aanka sidoo kaleeto, cunuga marka waxoogaa yar akhriyo oo fahmo, u sharax micnihiisa, u sheeg ilaahay wuxuu ku dhahaysaan, nebiga wuxuu dhahay sala alayhi wasalam, xadiid saana ha jiro, ayadan saanay ku sheegaysaa. Yani wixii ka dhaadhici maskixiyan u geli. Laakiin haddaad tira wariyaa inta fadhiisa akhri kitaab, oo maanta cunugan uu hal saac meesha intuu fadhiyo cuncuno uu dhahaya waa daalay anisa u akhrinay, waxa asagiina faa'iido uu ka qaaday ma ahan. Cunugiina wuxuu gaaraa heer uu diintii naco oo qur-aankii naco. Laakiin markuu wax yar fadhiyo, haddaa intaa wax yar u akhriyo aa u macnaysiisid aad dhahdid, wuu jeclaanay asaga, markaas interest ku noqonayo oo iigu sheekey, axaadiistii igu sheekey, maxaallaha waxaa jira waxyaaba badan oo program oo diinta ilmaha lagu baro. Marka insha allah ha lagu dadaalo, maaha cunuga qur-aanka keliya in madaxa looga shubo, because dad badanoo waxaa jira oo qur-aankii xoogga saara, ilmo badanoo waxaa jira ku dhahaya qur-aankii waa akhrin karaan, laakiin micnihii ma yaqaanaan, interest uma hayo, because cunugii waxaa muhiim ah hal aayad cunug yaqaano oo micnaheeda yaqaano oo tadabur ku sameynaya ama ku dhaqmaayo oo dhahay ilaahay saanuu yiri, ilaahay wuxuu dhahayaan beelan sheegin, ilaahay wuxuu dhahayaan lascaynin, diinta islaamka ma qabto in hadal xun laysku dhaho, laysku naxariisto. Wixii aad micnaha aad bartid inuu ku dhaqmo cunugii aa ka fiican cunugii intuu qur-aanka kitaabka dhan xafid lahay, laakiin uu yahay cunug akhlaaq aan ka dhisnayn oo micnaha dadkii caynaayo oo dadkii respectaan u laheyn oo because lama barin cunug walba wixii gurigiisa laga baro oo exactly uu banaanka ula soo baxaya. Wallaahi maalin hore waxaan arkay video oo social media wareegayay oo aad iyo aad iyo aad aan uga naxay, ma ogi inaa aragtay dawqa caadiga, hooyo iyo aabo isku qaylinaayo oo laba waalid ah oo ilmo yaryar ay dhex joogaan, hooyadii ayaa video soo duubtay oo gurigoodii ay kasoo duubtay cunug yar oo ilmahan hadda ugu bato 7 sano jira cunugaas, aabihii oo qaylinaayo oo hooyadii caynaayo oo ilmihii caynaayo guriga dhexdiisa, marka oo kuraastooday dhex fadhiyaan fadhigoodii, hooyadii marka aabihii ku qaylinaya waryaasaana yeeshay cunugii caysay, ma ogid maya cunuga wariya inuu Soomaaliya yaqaano saanaa ku tiri. Yacni iman hadduu dhahay xataa wixii xumaay oo odaygii dhahay ee kusoo celcelinay si ay uma qashiiso dad, who are you trying to prove, waxaan oo xumaanta gurigaada ka dhacay, waxaan adiga waaba ogtahay inay wax xun yihiin, maxaa u duubaysaa marka hore? Haddaad duubtayna waaba duubta kasoo qaadba qaladkaasaa samaysay marka hore, inaad duubtaa qalad aheyd qaladkiiaa samaysay. Hadhow markii aa heshiisiin ama qaylada ay dhamaato, tusi qofkan markuu xanaaqsanaa wuxuu sameynay, how bad situationka uu ahay, markaasaa u noqdo wax oo isaga uu wax ka baran karo. Laakiin haddii ka hore intii wixii xumaay aad soo duubtay aad social media soo dhigtay ka hore, maxaa faa'iida marka? Ilmahaas oo gurigaas lagu koriyey maxaa ka waran oo nolosha ay ku nool yihiin iyo fikirka iyo walwalka? Wallaahi waa ka naxay cunug yaris oo ilmahan 4 years camal jira meesha fadhiyey, cunugii yarka ahaa intuu u imaaday oo saas u qabtay.
marka kii walaalkiis ahaay oo wuxuu dareemayaa yacni gurigii qaylidii hooyadii qaylinaysa aabihii qaylinayo labadii familkii isku qaylinayo gadaaluu kusoo maray saana u hayaa kii yarka ahaa samaynayo waa i think 4 sano camal uu jira hadduu buto cunugaasi wuxuu dareemay walaalkiis inuu situationkaas oo xun macnaha oo uu ku jiro marka wuxuu samaynaya inuu protect camal ku samaynayo you know? It makes me a little emotional. Na kaad ma jecli laakin waa la yaab waa la yaab maxaa oh my god qofkan hooyadan bal fiiri waxa ay samaynaysa ayagii oo waalidka ahay ma garan waayeen inay ilmahan waxaan ay samaynayaan ilmahooda affectiga u geysanayso mentally iyo psychologically way affecti garanaysa cunugaas maanta cunugaas markuu iskool aada ama dugsi aada ama uu banaanka u baxo ilmaha ficiisa ah maskaxiyan lama min ahaanayo cunugaas cunug oo lasoo tareyni lagu soo sameeyey oo hooyadii soo caawisay oo aabihii soo caawiyey oo maskaxdii laga soo dhisay oo maanta markuu banaanka imaado discussion kula samayn karo cunugaas he is not even looking his dad in the eyes you know aabihiis ma fiirinaya saasuu dhahaya cunugaas wuu cabsanayaa wuu xishoonayaa waxaa laga hadlayana markaa fiirisa wax weyn maba ahabo wax yaroo kan wariyaha waxaan maxaa u qaadatay iyo wixii sheekadii ma sii dhegaysan laakiin situationki markaa arkay was wax laga naxay ahayd oo laga yaabo yacni qof ilmihiisi saas ula dhaqmaayo hooyadii iyo aabihii oo ilmaha hortooda isku ca taas ayaaba kasii daran oo ilmaha hortooda isku caynamas-uuliyad xumada iyo mas-uuliyad maya hadhow markaas adigii waxaa baraysaa cunugaada it's normal in saas loo dhaqmo because cunugaas wuxuu yaqaanaa adiga waxa aad tusay wax kale ma yaqaan in hooyada la caayo in aabaha la caayo waa wax normal ah asaga hadhow markuu weynaado sidiisa uu familkiisa iyo futurkiisa iyo ilmihiisa saasuu ku samayn doonaa marka taas waxaan la yaabaa marka dad soomaalida waxaan ula talinayaa walaalayaalow iska ilaaliya social mediaha hooya haddaad tahay ilmahaaga iyo gurigaada marka hore si fiican ula dhaqan oo tarbiyada waxay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa iyo familka teeda kalena waxun haddaad samaynaysidna haduubin ee shacabka ha kusoo faafin at least ma aragtay waxa xumaanta ah adigana waxay xumaaya aad samaysay dadkina way affecti garaynaysaa adigana familkaada iyo ilmahaaga futurkooda way affecti garaynaya because waxaan social media yaallo waa wax oo qarsoomaya maa hadhow waxaa laga yaaba cunugaas markuu weynaado inuu maanta uu videogaas oo arkaa laga yaaba hadda kuwa waxaaba jiraba youtubeka gelinaya oo lacag ka samaynaya oo xumaantaas iyo balaayadaas faafinaya ilaahay ha ku asturo janatu firdows allah ku geeyay dambigaagana allah dhaafo miisaanka xasanaadka allah kuu saara dadaalkaad waddo ummadda soomaaliyeedna kulligeenaba amiin aad baad u mahadsantaa doctoraysa amiin amiin kulligeen waa mahadsantiin walaalayaalo insha allah khayr aan isku ognahay isku soo duceyno haddii wax xun iyo wax maaragtay dembi aan qof ka galay halayska kii cafiyo haddii wax maaragtay fiican aan sheegana fa min allah haddii wax xun aan sheegana fa minii wa min ashaytaan insha allah waan dadaali doona wanaag baad noo sheegtay rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro waa doctoraysa khatra muxyiddiin cabdi oo ku nool washington state kana shaqeysa isbitaal ku yaala New York State ka shaqeysa aad baad u mahadsantaa doctore waa mahadsantiin kulligeenaba insha allah allo mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu